حضرتك هلوسة دايو وحسوا ما لقوا إستمتشلو بنك لقوا صحيري يجيبين لقوا حكومة بورا ما لقوا حكومة نقصى حضرتك هدي لوسة دايو وحاوية هكانيني وحي نقباكو لسخران وحي نقباكو وقايتا يدي قايتا لنا بحيستا إلا أهلا محانا يلقضانا يا مقرتي تاتنا نقو مدونا نو إلا يمحان لإرقا يقا لنوسة دايو ومشروع يقا يأرنك يقا سمحان بيه اللي نوها جاشيو waxaan ku dhahay saasan kaga joogna mudaharaadkan haasan kaga haynana bashada aanan lahayn gudubta aanan lahayn ee lanagu dulmiga lanagu haye halkii lahan ku dhalay ee la igu dhalay iyo lanagu haysta arfuteedii curyaalkii ayaa lanaga hor qaadaya madda cadaalad baa ma hadde sida laguma gaadho calanimo dowladnimadna laguma gaadho dalkan dad baa iska leh waxa iska leh shan kun oo qof baa ku noolaa dalkan doonayo inuu shaksiyaad u xiro daya cusharna ka dhigo waxa weeyaan dadkii way u xoolo beeleen waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan leh hadduu faraha uga qaadi waayo wixii ka dhacaalka isaga isu geystay haba weebu jooga madaxtooyada wixii weebu joogay uu soo diyaargaro dakaba saale anaguna u diyaar garoonay isaguna diyaar buu anagu diyaar badnahay waxa weeyaan musabixi anoo sii adeego ragin soo dan waayo maanta iminka mudaharaad baa socda mudaharaad baa socda wax kale isu bedeli doona arrinta markay noqotay dhulka waana la kala leeyahay dadka ilaahay baa kala matansiiyey nin walba walba iskaliya kuwada hadli mayna banka taga waysow banka kuwada hadli mayna wixii ay isaag lahaa uu haystaa adlanaa dowladda madaxweynuhu haddii u yahay cid uun madaxweyne u yahayna ha sheegto haddii uu dadka madaxweyne u wada yahayn oo la wada doortayna dee dadka waxa uu wada taliyo ooj nin curyaana sharciga xidhaya ee labada gacmood go-aan dhagax ma tuuro xabad ma qaadan karo sharciga xidhaya ee uu keenay halkan laga keenayna hanoo sheego de waa madaxa weynuhu dalku yahe curyaan laba gacmoodna caalamka halka lagu xidhay uu sharcigu ku qabto hanooga sheego kulanti waxaa noo wanaagsan akhyaaray meel aad joogtaanba waxaa daawanayseen waa mudaharaad ka dhacay degmada dila oo maanta lagu waabareystay kadib markii maamulka xaaraanta muuse biixi cabdi uu damcay inuu qaado wiil curyaana oo u dhashay degmada dila oo la sheegay inuu mataqaana si xaqdaraada rabo in lagu gudbiyo magaalada hargeysa kii aan dembi lahayn wiilkaasi waa wiil labada gacmoodba ka go-an waxaana goysay miinadii u aasay muuse biixi cabdi oo wuxuu ku go-ay degmada dila ayuu gacmuhu ka go-een waxaan kaloo nankan uga taxsiimtii ku dhimatay maxaan ku dhahday dagaalada muuse biixi uu umadda u geystay iyo nuux baasto iyo mataqaanaa maamulka jeegaanta ee ka jira magaalada hargeysa ayaa raba inay dalkii iyo dhulkii dadku ay lahaayeen inay u xidhaan dad gaara waa kuwa shacabkii maanta ka qaalinaya ee kula mataqaanaayey dhulkan dad baa iska leh dhulkii dadkii lahaabada rabaa in laga raro oo la siiyo dad kale siday ku dhici kartaa beer ninkii lahaa uu qodanayay maxaan ku dhahay boqol sannadood maanta in la yidhaahdo maxaa waxaa la siinayaa maxaan ku dhahay dad gaara dhulkan dhulka waa la kala leeyahay sida dadka ay mudaharaadka waad ku maqlaseen dhulkan waa la kala leeyahay dalka waa la kala leeyahay nima meel buu ilaahay dejiy dhulku dadku waa state holder weeye maaha dadku dad maaha mataqaanaaya dhulka maxaan ku dhahaa dhulku hadda meel la helay maaha meel cusub oo hadda la helay meeshani maaha maaha meel mataqaanaa waa dhul ay dad ku dhinteen boqolaal sano kusoo dhimanayeen weeyaan ilaa dowladdii ilaa isticmaaradii ingiriisku markuu haystay ee dhulku waa laloon jiray british protectorate laloon jiray baa dhulkani lagu dagaalami jiray maantana waxaa lasoo gaadhayba in dilal isku qabto iska daabankii wajaale iyo wajaale waxa waa lasoo dhaafay qadowgii waxa waa lasoo dhaafay maanta waxay maraysaa in dilaa laysku qabto la yidhaahdo reer dilaa dilaha lagu soo qabto banka meesha dadka lagu xidhayo ee laga hadlayo waxa weeyaan waxaa laga xukumaa degmada dilaa xukunta haddii qof la xidhayan dilaa lagu xidhay weeye oo qof dembi geysto laakiin qof dembi geystay baaba la rabaa hargeysa loo gudbinayaa rag baa laga xidhay banka wajaale gebile waa laga xidhay gebile maaha ma xukunta dee banka wajaale dilaa xukunta haddii laga hadlayo mataqaana system iyo nidaam la eegay weye laakiin waxa weeyaan reer baa reer u dowladeynaya maanta reer baa reer u dowladeynaya marka waxaan leeyahay war meeshan laysku dowladeynayo waa laysku dowladeynaya meeshan cid baa rabta maanta inuu muuse u dowlad u noqday reer buu maanta muuse dowlad u noqday reer bankan iyo maxaan ku dhahdaa dhul mataqaanaay kusoo dhici waayey oo rabay boqolaal sanaba inay qaataan oo xataa dowladdii siyaad barre u kaashadeen inay qaataan doonayaba ragba hortaagan dad baa hortaagan oo dhulkooga ilaashanaya dadkii dhulka ilaashanaya maanta ragbaaloyahay dowlad baan u noqday anaa calan inii qaatay anaa dowladiinii anaa nii madaxweynaha anaa maanta soo dhicin dhulka soo dhicinaya
dhulkan aabaha la soo dhicin karo muuse dhulkani dhul uu muuse soo dhicin kara maaha waa dhul dadkii lahaa ay soo jeedeen ay arkayaan waxaan halkan kuga ammaan iyo bogaadin uga jeedinayaa raggii dadkii iyo ragga haweenkii halkaa ka mudahraaday ee muujiyey dareenkooga ah inay dhulkan iyo dalkan iyagu leeyihiin inay cid kale lahayn waanu mahadnaqayaa waxaan leeyahay noloshu waa sidaa weeye qofku waa inuu xaqa waxa uu leeyahay uu soo baxo uu istaaga loo baahan yahay maaha inuu xaqiisa ka aamuso maaha inuu xaqiisa cid kale uga mataqaana u daba fadhiisto maaha dhulka wa jaaleen maaha dhul la wada leeyahay maaha dhul la wada leeyahay wa jaala maaha dhul lagu wada hadlayana maaha maanta laakiin waa maanta waxa weeye dowlad baan kuu noqday nin baa kule maanta anaa madaxweyne noqday anaa dhulkan maanta intaa u soo waxaan u socdeen inaan jabhada u galay een ciidamada u galay inaan dhulkaa xoreeyo oon ka xoreeyo dadka dhulka degdegan waa dhulkan dadka ilaahay ma dhammayn karaa muusow jeel iyo xadhig iyo cagajugleyn kama socoto dhulka waxba ka qaadmayso cagajugleynta iyo xidhitaanka iyo mataqaana hargeysa kusoo xidhiyo madheere geeya yacni kaayare curyaanka ada rabin madheere la geeyo madheera la rabay kaayare curyaanka oo waxaa la wuxuu geystay una jirin labadaa gacmood bu goan yahay kaayare labadaa gacmood bu goan yahay cabdishakuur laalla ilaahay mataqaana khayra siiyo waa geesi weeye waxa weeyaan ma aha nin mataqaanaa u naxaya ama ka naxaya jeel iyo xadhi ka naxaya maaha waxa weeyaan waa geesi waxaan leenahay ummaddu xaqa sidaa maanta aad ugu soo istaagtan ugu soo istaaga xaqiina dhulkan idinkaas kale cid kale inay dhulkaini ka talisana maaha afar askari baa lanii keenaya dhulka in la kala xidho sidaa maanta dilo kala xidheen dina waa in dhexda lagu xidho dariiqa dila waa noqo meel dhexda lagu xidho dhulka dadka ilaahay dajiyo ayaa ku manaafacaasada afar askari oo laga keenay mataqaana meel la gelinayn baa maanta raba inay maanta oo jeegaan ayaa raba maanta inay dilo inagu amal ku taglayaan sidaa maanta codkiina oo muujiseen ee shucuurtiina oo muujiseen baa la rabaa inaad u muujisaan mar walba ood u taagnaataan xaqiina iyo waxaad ququq leedihiin ba u taagnaataan baa lanaga rabaa sidaasaana dadnimadu ku jirtaa iyo mataqaana iyo sharafta iyo karaamadu dhulkani dhul idi kale inagaas kale dhul ina laga rari karana maaha muuselan ma rari karo cid kale ma rari karto ku beriyim haddana ma rari karo dhulku wuxuu lagu wareejin karaa dadkaa iskale ayaa deganaanaya xaqdarro iyo waxaa lagu haystaa iyo mataqaanaa waxaa lagu haystaa iyo waxaa lagu haystaa cagajugleyn hadda inamaa ku xidhan maxaan ku dhahday hadda ku xidhan baa jira oo hortaa u xidhan wajaale qaar ku xidhan yihiin gebiley baa loo gudbiyey gebiley ma xukunto banka wajaale waxa ka dhaca banka wajaale waxaa ka dhaca degmada maxaa xukunta mataqaanaa gobolka awdal baa laga xukumaa gaar ahaan degmada boorama degmada dila ayaa xukunta dhulkani maantana waxaa la geynayaa mandheera waxaa la geynayaa maxaan ku dhahay gebiley waxa weeyaan dee waa nin baa ku dowladinaya waa reer u dowladinaya meesha meesha jira maanta nimayo reerna reer u dowladin maayo sana lagu wada joogi maayo marka waxaan leenahay dadku xaqooda ha u istaagaan inama kala ku xidhan maanta degmada boorama oo lagu xidhay mataqaanaa maxaan ku dhaha nin la su-aal weydiiyey yar wariyo suldaan su-aal weydiiyey ninka la yidhahdo maxaan ku dhaha ninka maxaan ku jeegaanta uga wakiilka gobolka ee la yidhahdo mataqaanaa barasaaf gobolka suldaan war baa su-aal laga weydiiyey suldaan war su-aashiisa baa lagu xidhay waxa weeyaan waa dowladeynta ka mid tahay waxaasi dowladeyntay ka mid tahay iyo mataqaanaa iyo bahdilkay ka mid tahay lagu haya shacabka reer awdal bay ka mid tahay inuu yar iska soo xidho nin wariyo su-aal weydiiyey dimuqraadiyadda sheega se somalilanta maamulka jeegaantu sheegtaa kuka jira markaas rag baa dimuqraadiyadu haysta hoos fadhiya la maanta rag baa maanta waxaa dimuqraadiyadu haysta lagu xidhayo qofka hadla yidhahda war waxana waa xaqdarro ninka su-aal weydiiyey yidhi mataqaana sudaawo war ma ka haysaa ayaa la xidhay maanta oo jeelka ku jira dhowr cisho nin baa beertiisa lagu xidho la yidhi war waxaan meesha ka wada jooji dhulka anagaas kale waa la xidhay ha la xidho qaar baa hadda la raadinayaa 18 dhalinyara ayaa la raadinaya oo kasoo jeeda degmada dilaan raadinaya maanta oo liiskooda la geeyey mataqaana c i d-da oo daahir qombar u hayaa 18 dhalinyara la raadinaya maanta waxaasina maaha wax ummadda anfacasa maaha ummadda waxa anfacaya inay xaqooda iyo dhulkooda u deganaadaan marka waxaa leenahay muuse iyo xirtiisan mataqaanaa waxaan ku dhahday arrimaha gudaha ee ina kaahiniyo dadkan xadhigga u kordhiya dadkan xadhiggaha loo kordhiyo dilka ku badiya weliba dadku way kacayan markaas iga iyo dan kici dooneen dadkani nabad aan mataqaana nabad caana yar bay qaateen hoos fadhiyeen laakiin maanta nabaddii caanaha yareed baa laisugu yimid de markaa waxaan leenahay nabaddii caanaha yareed maanta way dhammaatay oo taa curyaankii la xidhaya iska daa qof caga qabay amamataa socdo mataqaana afartiisa lixaad qaba iska daa kaasi waa barhoo loo xidhayba curyaankii baa la xidhaya iska daa wax kale oo laleeyahay hadlin hadda waa curyaan
waxa sameyn kara mid aan aad u xadidan yahay ayaa maanta la xiray la xiray ma talka marsa ma sheekado marka wax leeyahay wararintu maanta meel xun bay marasa waadinka dilaa arkaya halkay xaalku maray waa arkasan wajala wad arkasan halka marayo waa la soo socdaa ciilbar daala wad arkasan wax badan ba soo socdaa dhulkaasun maaha lixdi gobood ba arkasan waxa ka dhacaya dad badan ba maanta muuse hoos fadhiya oo haysta muuse inuu madaxweyne dalkan ka yahay oo dalka iyo dadka wax u yahay war muuse albaabada muuse qufl mar magacidiisa waa tatriya ninkan muuse ma hoos fadhidaan dad iyo muuse magacida uu leeyahay ma taqaanaa ilaa hadda uu baxay kiyo lix bilood joogin ba waxa baxay muuse qufl muuse abaar yacni lama tirin karo muuse aftaag waana lama tirin karo magacidii ugu xumaa buu qaatay muuse koobka magacda xumida ayuu qaaday maanta wax dadkuna waxa weeyaan magac iyo waxa magac maalin buu baxaa magaca maanta u baxay magacyada maanta muuse u baxay iyo maamulka meesha ka jira u baxay waa wax jiro xaqiiqi weeye kaasay dad hoos fadhiyaan war waxaan leeyahay laga weynaado waxani war wax leen la yidhaha waa lagu kala tegey shirkii garxajis wixii ka soo baxay waad arkaysaan boqorka warkiisa waa dhegaysateen uu yidhi annagu muuse uma aqoonsanin madaxweyne muuse madaxweyne maaha totaliba muuse madaxweyne maaha wax lagu sheega xitaa maaha muuse madaxweyne maaha waa ninkaa beer ku dagaalamaya kule beeraha dhalkaan ka qaadanno dadka aan barakicinno tusaalaha ugu yare arkaysaan waxa weeye dadkii dhibaatada ku dhacday ee maanta duufaanaad ku dhaceen wax halkay taagan yihiin siday yihiin maanta waad arkaysaan cid u gurmatay qolo waliba ma taqaana dadkoogii baa u gurmanaya qurba joogtoodii qolqo joogtoodi baa isku tagta wax raashin qaybinaysa hadda maamulka la sheegaya muuse la sheegaya aawo muuse wuxuu ku ducaysanayay ilaahow gadibursi maasha iga rar ilaahow dhulkan gadibursiga iga rar ilaahow si fuuda iga rar buu ku ducaysanayay ducadii baa laga aqbalaamna muuse laga aqbalaamnaya dhulkaa laga raraya gadibursiga ilaahay baa ducadii malaha muuse ka aqbalo ilaahay mata taa nooma aqbale muuse malaha ilaahay ducadii buu ka aqbalo gadibursi wataad arkasaan dhibaatadii ku dhacday cid uga gurmanaysaa ma jirto beelihii baa isku tegey oo harudh ururanaya iminka maalin walba waxaa aragtaan harudh lagu qaybinaya meel shicibkii oo harudh qaybinaya bariis lasoo dhuurtay qaybinaya arkasaan maanta muusena wuxuu rabaa dadkani inay meesha ka qaxaan wajaalo waa laga soo tegey waa nin sheegay wajaalo waa laga soo tegey waxaa lagu doodaya maanta buura maa lagadhe ka dhex bilaamaysaa maanta arrintu halkii taaganta wad arkasaan maanta in dhalinyarta laga xidhiyo buura ma gudaha laga soo xidhiyo leeyay hargeysa laga soo amray taliyaha saldhiga wuxuu kuleeyay hargeysaa laga soo amray waxa la ninka hebel ilaa soo xidh dhalinyarada soo ururi hargeysaan loo gudbinaya buura mayna jeel lahayn bal waxyaabaha sasaaran eega arkasaan eegada waxyaabaha sasaaran eed arkasaan waxa weeye muuse waxa uu ku kacayo waa wxataa waxa ka xishoonaya xitaa ma taqaanaa waxa diidaya xitaa common senniska xitaa waxaa diidaya maanta muuse wado oo u leeyahay waa laysoo amray laleeyahay lasoo xidho heblaha lasoo xidho heblaya lasoo qabto intaasaa halkaasa ka hadleen oo bankiibay ka hadleen lasoo qabto war meeshan way ka fog tahay ban iyo waxbay ka fog tahay sheekada muuse iyo maabka muuse wato ee uu rabo inuu gebilay bad u sameeyo waa arrin fog weey dadka ree awdal waa inay ku baraarugaan arrintaa ku baraarugaan wajaala iyo waxba laga tegay waa lagu dagaalamaya dhulkan dadka ree awdal ee hurdaan la hadlayaa ee le ma taqaanaaye muuse waa madaxweyne war waxaa la rabaa gebila in bad loo samaysto ceel sheekh maanta waxaa ka arkasa wax ka socda arkasaa in dhalinyar ree awdal la yidhi kuma dabaalan karaan badda ma geli karaan la taagan yahay ceel sheekh baan ka hadlanaa iyo bulaxaar iyo ceel sheekh iyo lughaya laysku haystaa lukaya laysku haystaa baan ku ihi lukaya yaa laysku haystaa oo soo socotaa maalin dhow in la yidhahdo qof ree awdalo lukaya tegi karaa ma jiro dariiqa hoos u bixi karaa ma jiro yaa soo socota maalin dhow very soon insha allah waan arki doonaa dad badana waxa dadka waxaa la wan weyn ilaa iyo ilaa la gowraco indhihiis waxa la cirka ma arkaan dad badan baan ma taqaana ilaa hadda ana indhahoogu cirka arkayn waxa arka waxa dhacayna aan arkayn muuse ku qanacsan oo ku faraxsan waa farxadda muuse ma shaqayn doonto sii shaqayn mayso akhyaarta soo dhawaada waxa weeyaan soo dhawaada waan soo qaban doonaa masenjerka iga soo garaaca qofka raba inuu hadlo masenjerka iga soo garaac waxaan leeyahay war dalkan iyo dadkani hala kaco muuse qufl muuse dameer muuse waad arkasaa waxaa magacya muuse leeyahay waxaa muuse magaca leeyahay waad arkasaa waxaasi waxay ku timiday waa cadaalad darada ka jirta maamulka hargeysa ka jirta jeegaanta weye shirkii garxajis waan iga soo booday waxaa ka soo baxay waad la socotaan inuu yahay beelaha somalilan ha wada fadhiistaan ha isku noqdaan shir ha la qabto shir beeleeda ha la qabto maxaa inagu ceshay shir beeleedka maanta waxa inagu celiyay waxa weeyaan waxa inagu ceshay waa muuse iyo maamulkiisa dadku celiyey muuse iyo waxa dadka ku celiyay waxa weeyaan waxa ku celinaya waxa weeye iyo sistemkaa ka jira meesha
وعليك السلام أحمد. السلام عليكم أحمد. عاد بانك والسلام يا احمد على دك ورم في عن زعد والله انا شخصيا في عن لكن ده دلكي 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 اردن بري من قلبات شغان توي كو حارتي دلك هذا مال مرحلة عدك بمريا هذا واحد اللي لو باهي دلكو اني سحريان سبب تاوي داف تهير كي سامر كدار انتو هذا واحد مرسا ده واحد يقف انو الدفاع النفسي قال وقف ولبا نفتي الدفاعي ده كان كي سيبا بيكيسا دلك السلاسة حق حق وحكوش ده ما انت قفك سوى الدفاع النفسي بما مرسا انو قفك استفاع ودقان كي سيء عدري شرفت الدفاع ولكن سوى انت واحد قد عيا محان كورا وچالي دي لو واحد قد عيا إن اللي ليه هاي نمئينا يروع ريانا اللي ليه هاي رقيسة اللي قصوا أمرها لصوحنا من الله لصوحنا من ديرا والواحد اسمها رتوليك والله واحد اللي ليه بيه واحد إنو غير قيرنا غير إنو غيرنا غير ما حيران كرو واحد ويا دي تقف في بلادنا كدين بلوها استودو دي لديك ميك وي قبل بي كتر سنت هاي دي لدي استيشن بلا دي محكمة دا اتشيرا قبل كتر سنو محكمة دا قبل كي ديك مدا عرين تمو حنوار كا وتقرق وكلاو مقرطي دوك ديغانك واحد بهاين إنا يسكدو غادان ظلمي اي سحريان ما أنت وحوي عيلة فين بيورر كقادين أو يدك شعب كعك وبرك عنا يعني يوكي دولتي هو هذيك سنة شهر قبل حرم ضد كان يديكان كان ضد يروم النور تيو لقيت ربدين هاي أيوة تشضي مرك عنو حلي هاي إن ويد عرفت لأن يو ضل ضل وحوي كل بلو بدك مدى دي طول هذا الدفاع ولا استبر قيني يا ولا سبرك عنا يا وحوي ماشان يهود أو كلا لود ديجامين يا مقرات ضد يهود النضو عنو الله هين بدونين يقول كم صبر العريان أحمدو أن كان يحكي له واحد وياه دك مدي قبل واحد هنجر تيميل أي ليه هين بيراها بهلا بهاسة مرون ليه ما أنت واحد واحد وياه ما أنت فرايح كبحثي لو ما أقوله إني اسمع عيسى مطر أو ما تغنين كده دك مدي أسي وحن كره ما قال هذا أسي لي هذا قبلي بهي اسمه ريكة تاعي سكول كيو ريكة دسي ما أنت عدول أحمد اسمع عيسى مطر شيكتور ده هلا قوينيا والله صعدت أحمد اسمع عيسى مطر ما أنت حسب يسوق لي حسب يكون ما أنت وقلي واحد لقيه بور ما لقيه سي أنا أشيا قنين دك مدي قبلي قبل هو ماشي كل شيء محل لوك حياة بور ملوقي يلا ما واحد يحس بيقول سوق لي يا بور ملقي واي بور ملوقي واسوب ملوقي والله واحد من سوابته ماشي كصعته هو وصدام كقصيك صعته بس أرنتك صعته يا وتابي كلي تابي كلي هو فلسطين بندت كنا قلنا إن سيد فلسطين يهودي متغناي دوريها لو دوري يبصدو وتشاله واحد هيد مقالة في النورلي يا هيد ما أنت أنا واحد وين قري قال جاي بسني يا كسرال ولا دمني أكبرته قري هنا يعني شيء كذا كسر عتوه وش على ويا أنا وش على وين تجي لو تضاد ما وش على شو قال لاست تلاقي ما كسر لابتي وحياها كذا عيها هذا عرفته وش عليه وادي أبسا نيم ماشي ودقنا بقول صنادب نكون دارنا يا ولي يعني شلي يمدك دارنا يا كله أنا أبغى كده شمشني كتابك عدل نيك الود عوني نيك الود عوني يك على جمد شو قال يك عسكري قال بيرانا بنك يجي في معدار يروح خاصنا عدي الأدوات أنا يا ضد بديكان ولا لكن ما أنت أرنت وش كلا لا يا أحمد ويكدوا أنت يا بشر يكدوا الكواي بكسو وك وك ماش بكسو بحر الكاس أحمد وكم قارن ملنا يا وكم نقول دهنا إن عدنا رب أحمد بكتير ذا أحمد وكم قاي المركا وحويان وحن سواق بندونا قف كربان صاعد صداه صاعد صدا وسواق بندونا Hello. To leave a message. And قف كربا صعد صدا صعد صدا كمرد كم صو قبنا كرو لكن واحد كم صو قبنا يا أيق صو قرا عم تغنى فايبر كا أما واتساب كا أيق صو قرا عن عند ربطين أيك هذا شو أرين تاسي قضية داسي ما أنت كتاعن دك مدة دلا يو وش عليه. أحد وقف قوي ما كنا قدونا. وقصو قبنا يا مولا إيجا صعد صوم تغنى أي وات إيجا صعد صوم مع سجل كادي لهاي رادو وقصو قبنا يا مركا ريمو هو الكاسي مريان إن الدفاع النفسي اللي قالوا أضلكو ضدكو إسحريان أضلكو ضيقو أي متغنى أي أضلك علمان بلو بهاي هاي qofku hadoon dhulkiisa u dagaalamayna waxa weeyaan
أخبار سبعد ألو ألو محمد أوسكب أختي وعن كل أنا وهم أغلى يا وعن قصوك الله ينقع عن قصوك راعي يا وعن كل أسكبك مركا waxaan leeyahay dadku aan ku baraarugaan ahna ka hadlaan dibta jirta ee taalo meesha waxa weeye in dadka maanta beeli ay beel rabto inuu dawladeeyo war blank waantaas ah maxamed magalsa maxamed waxa ku jirtaa barnaamijka waa lagu maqlayaa ku soo dhawow barnaamijka waxa la socota maanta degmada dilay in mudaharaadyo ay hadheeyeen mudaharaadasi oo laga soo horjeedo maamulka muuse biixi abdi ee jeeganta walaana leeyahay mataqaana lagu difaacayo wiilal dhalinyaro oo ku xiran degmada Wajale oo gaar ahaan loo gudbiyay gabiilay iyo qaar kale oo la rabo in Hargeysa loo gudbiyo laga reebay waxaan ku raadilaa iyagoo maraya een arinta bal waxaan u sheegaysaa walaal waxa weey arinta uu wado Muuse ama Muuse Shaani oo maamulka madaxweynaha yahay jeeganta maamulka Cumar waa si fiican baa kuma maqlayaa si fiican waxa weeye waa arin in badan ba soo socotay musashaani isagoo aan maamul haynin oo iska askari oo bay dayacayuu koob iyo sagaashankii magaalada Delaware ku soo qaaday isagii maleeshiya meeshiisa ka tirsan oo ay burburiyeen ilaa iyo maanta iyo ilaa maalinta musashaani dhibaato ay yarayn ayuu geystay degaanka dadka kasoo jeeda degmada Dila iyo Baki iyo Wajale dhanka Wajale inta u dhaxaysa iyo magaalo Cad iyo Cadmadooni iyo deegaanka adu dhulka reenu ku degan yahay ama baxadka maroonta ilaa iyo gebin dhibaatooyinka u geystayna marka maamulna ma haynin madaxna ma ahayn haddana isagoo maantana ninkii ayaa madax ka noqday oo hadsiguu soo socday maamulkii Soomaaliland madaxa ka fuulay intii aanu maamulkaa qabsanna waxaan ognahay marka koob iyo sagaashanki laga soo tago inuu dhibaatooyin badan ka geysto waqtigii rayaale dadkii jidadka lagu qalayay dagaalkii sokeeye ee muxuu ahaa 2009 ka dhex socday beelaha digaa boqor iyo reerno inuusan ka dambeeyey si uu maxaa yeelay ugu mujaxaabiyo maamulkiina rayaale dadkii jidka lagu dilayay kuwii saameyn lagu waxaasoo dhan Muuse Shaani ayaa ka dambeeyey isagoo aan marka maamul hayn ninka waxaasoo dhibaataa iyo dagaal geysanayay maxaad u malaynaysaa maanta markuu maamulkii qabsaday cidda koowaad ee uu dagaalka ku bilaabay markii uu dowladda qabsaday waxa ahayd beesha kasoo jeeda Dila ama dagaalka reerno kasoo jeeda dowladdu ugu horreysay isagoo ku aarsanaya ayuu maamulka haba yaraatee uu ka saaray iyadoo beesha halka kasoo jeeda ay ahayd beel muqadina oo dadka Soomaaliyeed Soomaaliyeed ama Soomaaliyeedba ilaa iyo xidigkii aan dowlad Soomaaliyeed ka hadlin taasi argoosada ahayd sidaas ayuu markaa ku bilaabay maamulkiisu wuu soo socday dan kama lahayn inuu maamul wax ku daro oo Muuse Shaani nin u shaqaynayaabay ka yar laakiin ummaddaasi way ogsoonayd in dhibaato badan la soo socdo dhibaatadiina hadda ayuu bilaabay dalka wajaa ka bilaabay kuwa horgalaa oo maamulkiisa u shaqeeyo samarona uu soo dirsaday bankii wajaale wataasoo waxa weye maanta brafit ayuu siiyu ka dhigay ummaddii banka wajaale iska lahayd markii bixinkii laga qaaday yani dan guud baa looga qaaday dankii guud markaa maanta way ka baxday arrintu dankii guud way ka baxday arrintu maanta waxaana gashay in dan gaara loo leexiyo niman ay isku beel yihiin bankii wajaale loo qaybiyo taasaa keentay markaa kacdoonkan Dila iyo magaalo Cad iyo Iranka iyo ilaa Wajaale meel walba ka socda waxa weeye haddaba dadka halkaa muxuu ahaa dhulka deegaanada degan iyo dadka degan gobolka Cawdan guud ahaantiiba dhibaataa yaray dunikaas ku soo wadaa maanta oo aanay muxuu ahaa tani adigkii waxaanay laba waxayna saddex waxayna ilaa iyo muddo soddon sanaa soo socotay maanta la isagaa mujida daadkeedii ahay marka ummadda halkaa degan waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan inay difaaca galaan inay dhulkooda difaacdaan inay da waxba uma harin muxuu ahaa nin boqor iyo rasaas u haystaan ninki ka nafweyne ma jiro eelukooda dhacsadaan Muuse Shaani iska celiyaan Muuse Shaani maanta maalin ku jiri ka yahay ma jirto runta marka ka hadalo waxa weeye dagaal baa ku socday tukaraq oo baryootamaya in gadaayada hayaayo waxa weeye xaalkaa ka dhamaaday Itoobiya ayaa waxay dhamma nimankii tikreega gaagaabnaaba waxay ugu heen waxay nimankii meesha way ka baxaano maamulkaasi meesha uu ka baxay awoodda kuwa isku haliniyay nimankaasay hayday ama waa gacaro qabatay ama ciidan bas labaatan kaasna ay xukunka haysteen ciidan
يتبادر بو حكيم ترين تقرأ إلى تين ترين لما كي ماشا ويكا بحال وقوم يدي تراغة بدنايد إيا لوكي لوليتي ويدا تراغة ويكا حالان طي داس واع المان تحار وفن يعني المخاعد كرغ وقبل يوطن يا بلا بلا يدل كمحو عدوك محو عدو بانتا حيو لغو مقبسن وحال لغو قبسني ومحو عاد أمر أو سيني سي ما عمو كان تقرأ إلى أمر سيني وقبح لها ويدا يدلنا تقرأ نساء مدد كمحو عدو خاتمنا ملحي ودولد ملوك أوي باعي يماشا ويكا بحرن مقام موسى موتي بحسيني هاي مين هيتا مين وحكيم ليارا يتكير سلا يويد وحلو لينا يوارددكم مانتو موتي بحسيني هالا كعو هالا كعو مقوها ان قلوك عوضل هالا كعو قلوك تكبير او هيري دلالب وحي كسعودان مقوها ان سول يسلاك بوي كسعودان دلع عارد بلالا يسلا حرين ايا سول يالا حرين ايا خاتوم ايا او انبود لان با هوش عوضا وحي عريتو كسوا حد قبلالا قلبات كروحوي موسى يتكب العرب هذو موسى يدخل بالعرب ما أنت وقلت الحسية هاي على الله أرسله على الله تعلمه هل له ريماته هل يسكعني كعبان كان ما أنت دي لك برعميان يستاجد برعميان سياني توجيني وحوي أفرت بعضور الميلة هل له الوريريان أما أنت غير فتوكرر قمسة وقال كلام عيدا إذن ما يدون كين كلام سيدا يقول أفرت أسكري ما يسجل هو يسكعني كالسان يسكعني إنت أسان كسو قلو قلو إيار إيار ومدى أنا وسو جيدي بريان كان كنول دلائي أعوضا إنت بكنول waawii annagu hadaan maamul baan dibadda ka sameeyay maamulka dibadda ka sameeyay soo isbaan leeyahay in ina hada shaamis tirto xidmiin aan la ma jiro oo ay qabeen in hadlaan ma jiro waawii tooska qoyd leeyahay waa maamulka dibadda ka sameeyay la yiraahdo united somaliland maamulka soo waawii in dhalinyarta suuqin xiraan u diyaar u nahay oo maanta dilaa ay mudara ka dhacay oo xeel gaabo ka dhaco oo ka dhaco muxuu ahaa hargeysa ka dhaco oo muxuu ahaa ka dhaco muxuu suuqleed ka dhaco oo suuqin xidmo intaas aan hawlaha ku jirnaa hadda waa la dhici doontaa insha Allah marka waxa uu keligii dowr kuma yihiin halkii Soomaaliland oo dhan buu ka dhaxayaa beelayda gaar ahaan beelahii ku shiray ee garxad iyo intii u tagtay oo boqolkiiba 80 ah iyo dagaalku jeedaan buu ka dhaxayaa keligiina kuma hayn waxa la jeeli san taageero mid wuxuu ahaa moral supporta iyo mid sidoo kale intii uu yiri doontaa insha Allah ayuu aanu ku jirnaa dagaalka halkii diyaar garoobo hal wal ayaa dhaliyo kale ahay waa maalin baad dhimani fiini ku dhinta maalin taariikhdu ku tiriya hadduu muxuu aan ninka maanta jeeraanta la dagaalamaana jeer intuu isu galiya intaas aan ku soo galay inay arrinta dilay iyo kacdoon kaasi waa maxamed waxaad ka mid tahay waftigii maxaan ku lahaa ka degay ee Puntland ee uu hoggaaminayay maxaan ku lahaa madaxweynuhu ee bal waa nooga waran dadka walimooga waxaad ka soo qabateen Puntland iyo hawlo halkay marayaan iyo halka kacdoonku maraya meel walba gobolada inuu kacdoon ka wada taagan yahay dadka qaar baa haysta inay mataqaana bankan wajaalun kacdoon ku kooban yahay een balaarid dadka oo sharax waxa kala soo kulanteen iyo halkaad waxni marayaan waa sax walaal anagu waxa adduunka baan ku tagnay Puntland mission barkankeedii iyo turankeedii laan dadka marka shaayaan Puntland joogay turnay ee laba ujeedaan loo tagnay walaal arinta Puntland kow anagu dawladda dibadda ka dhawaaqnay oo dawladdu lagu dhawaaqay muxuu ahaa dhismaheedu wuxuu ka dhacay London safarkii ugu horeeyay Puntland baan ku tagnay safarkaanu Puntland ku tagnay ujeedadiisa lagu hadlay ina wuxuu todobiyo tonk labaatan ka sare la sugayay ee labaha soomaalida inoo cadow ah iyo Puntland baa inoo cadow aan meesha ka saarno oo aanu tusnay inaan cid ammaan cadow soomaali ay nagu ahayn ina soomaaliya inay bisha cadow nagu ahayn inay Puntland cadow nagu ahayn aan dad walaalaan hay taa inaan tusnay rato physical meesha u tagno ma fiiska inuu gudbinaa ayaa ka wahay waayo todobiyo labaatan sano waxaa laga dhigtay tigreela walaalkiina la yimid ninkan gudi joogaa iyo ninka Puntland joogaana waa ayagiina la yidhi markaa taayanu meesha ka saarno oo aanu ummadda tusnay inaan kuwaas walaalaha yihiin waana jaalanahay baanu tusaynay taasitowey ahayd oo physicaly meesha aynaanu tagno si wanaagsan baana loo soo dhaweeyey madaxdii halkii ugu sarreysay ilaa cabdiweligaasoo madaxa ilaa boqolkii ugu sarreeyey ilaa madaxweyne ku-xigeenkii ilaa iyo ninkii baarlamaanka haystay ku-xigeenadiisii iyo madax dhaqameedkii iyo ummaddii meesha joogtay dhammaantood buu ina soo dhaweeyeen waxaanu kala kulnaa mid gacantooyo in soo dhaweyn heer salaam taasi taasay ahayd wixii wada hadallay aanu wada hadallaan lukaa dowladda la galnay adduweligaas waanu wada hadallay batikaadkii loo sameeyey dhulaa dhowr saacadood runtii qaatay oo aanu kala la yeelanay oonu salaadii casarku wada tukanay ilaa iyo fowgii ilaa shantii oonu wax walba wada faafidnay arrimo badanna waanu soo meel dhignay guud ahaanna haddii aanan waxa u sii geli maayo dhitoolidka laakiin waxa weye kow in gobolada bariga laga xoreeyo maamulkan jeegaanta ayaa hawshaasi ayaa hadda taala gobolada galbeedkana aan soo kaashano sidii looga muxuu ahaa jeegaanta looga saar lahaa meesha jeegaantu cadow ku ah ummadda
reer Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed intaba waa la isla fahmay oo meel baan la isla dhignay. Madaxda kale ee wuxuu ahaa ami ama ninka madaxweynaha ugu horeeyo iyo wuxuu ahaa ra-iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenada iyo iyadana martiqaad iyo wuxuu ahaa intaba wuxuu ahaa kulan baanu la yeelanay saasoo kalaanu isla fahmay. Marka waxa weeye totally arrimihi aanu halkaa u tagnay hadday noqoto taa walaalnimada aanu muujinaynay oo aan xadkii jeginay lalahaa adu waa cadowgeena kow iyo wadahadallada aanu la galnay intuba si guule ayay noogu soo dhammaadeen. Imikale waxaan ku deli jirnaa sidii aanu iskaashiga aanu soo falaynay aanu isla kaashan lahayn hadday noqoto gobollada bariga oo haddaba hayshi inuu ka socoto gobollada galbeedka wixii muxuuha dagaalka halgunkaa lagu jirana inay nala qabtaan ay naga taageeraan baanu isugu absaranay hawlihii lagu muxuu ahaa waxa lagagamada dhalin lahaana hadeedba waan ku jirnaa iyo xeedadii waan ku jirnaa waxaana muxuuha ugu bishaaranaya ummadda inaynu gacan ka heli doono walaalihiina puntland dhowaan inta bariga maahayn galbeedkuna ay ka heli doonto. Marka waxa weeye hadda kacdoon ka bilaabmay ee maxaan ku dhahdaa ka bilaabmay deegaanadaasi ma waxay rabtaan inay isku xidhaan kacdoomada ka socda bariga iyo galbeedkana isku xidhaan badoona salmiya? Haa walaal, waan isku xidhaynaa kacdoonka bariga ka socda ee sanaa ka socda iyo katool ka socda iyo ka muxuu ahaa ka socda muxuu ahaa tubdheer ee dadka iyo dumlageediida lagu xidhayo iyo ka hargeysa ka socda intu way isku wada xidhan yihiin. Waxaan doonaynaa dhalinyarta inaan isku xidhno oo maalinta ay meel wax ka dhacaan dhalinyarta ay mudaharaad usoo wada baxdo in midna mid lagu dhaco waay halkuwii laga wada dhexeeya beelihii halkaa ku shiray ee maalinta dawladda isugu yimiday muxuu ahaa buurta gacalibaax iyo intii lagu casuumay ee aan jeegaan tahayba halkankuu ka dhexeeya waana ummadda 180 degan muxuu ahaa soomaalila degan weyn. Marka in yaroo jeegaana in intaa madaxa kaga fadhido waa macquul ma aha. Meelida muxuu ahaa ka helayeen muxuuha taageeradana maanta albaabadaasuga kasoo xidhneen way jilicsan yihiin. Marka waxa weeye inaanu halkankaa fidno galbeed ilaa beri gaarsiino annaguna aanu fooyskii u noqono dowladan dibadda aanu kaga dhawaaqnay taageero iyo muxuu ahaa talan u raadino ayaanu annagu ku howlannahay. Waa si wanaagsan. Marka maxaa dhalinyarada baaq usoo jeedinaysaa marka maanta mudaharaadka ka dhigtay degmada Dila iyo guud ahaan ee Somaliland oo dhan mudaharaadaha ka socda iyo waxa ka socda dagaalaha ka socda colaadaha ka socda? Muuse wuxuu leeyahay boqol magac buu lasoo dirta oo la baxay ninkaasi shacab dhalinyarada maanta soo baxday ee ninkaasi rabay in ku mudaharaadaan iyo inagan iyo idinkan hawshan wada ee mataqaanaan doonaya in Muuse dalka laga xoreeyo iyo maxaan kula jeeganta iyo shirkii garxaji markaas kusoo wada duudubta maxaa halkaa kaaga soo baxaya? waxa iga soo baxaya waa maanta dadku isku duuban yihiin awooddana in majoritiga meesha isbedel baa ka socda hoona africa waa nignaho oromada nimanka oromada laydhahbaa maanta gacanta ku dhigay muddo laba sano ayay halgan ku jireen labadaas sano hawshaa ragga bilaabay rag gurbaha kasoo jeedo sidaa hawshaa aanu anugu bilano ummadiinu cadinimaday lamid ahaayeen laakiin dhalinyartii dhulkaasaa isku xiratay oo maxay ahayday muxuu ahaa isku xilato urug diira la yidhahday sameeyeen dhalinyartii oo dhan baa isku wada muxuu ahaa isku connection samaysay isku xilatay laba sano gudahooda maamulku ugu adkaa dhulka dhigeen oo ay ku bedeleen idinkana laakiin waxay udiila garoobeen jeo xabad bay udiilaar garoobeen dhalinyarta haddaba majoritiga ay kasoo jeeda beelaha hadda aan sheegaan deegaanta ahayn halka laba sano ay ku qaadatay muxuu ahaa ethiopia iyo reerka oromada ama qoomiyadda oromada iyo qoomiyaha kale la socday idinka laba bilood bay ku qaadanaysaa oo ay deegaanta maxay yihiin gobolkuna wuxuu waa gobol yaroo ka tirsan muxuu ahaa marka nidaamkii tigreega ee caawin jiray muxuu ahaa tidinka sanaad bay noqoyo tidinka nixaas ka dhigteen meeshuu ka baxay oo awood ma laha. Marka laba bilood bay ku qaadan haddii aad sugu dhalinyarta oromada ushaqaysaan oo aad isku xirataan oo marka meelay wax ka dhacaan halka kale wax ka dhacaan dhalinyartu saasaan usoo jeedinaya. Midda kale waxaan ii sheegayaa raayucaanka maanta socda jeegaanta meelay kaga tirtaamay difishin cusub baa ka dhashay hoona fafrika ee ninka muxuu ahaa ra-iisul wasaarahaas uu wadaa oo ah in ummadda soomaaliyeed oo mid ah otoporiyntigo midnimadeeda leh iyo etoobiya midnimadeeda leh ay wada shaqeeyaan ay gacmisan yeeshaan ay free trade yeeshaan eritoriya oo 20 sano cadaawada ku jirtay ugu albaabada u furay oo maanta la isku furay oo xadiidii la qaaday dalada soomaalida jeegaanta sheeganaysa waxbaan kala goa tishinka meelay kasoo galaan ma jirto albaabkaasi uu ka xidhmay maalintii uu docor ali axmed xamal tegay ayaana sheekadaasi dhammaantay walaabadallaca iyo nikaarka iyo booban iyo kuwo kale hataataxaya oo waxbaynayeel mayn kale laakiin waxbay yeeda albaabkaasi uu xidhmay dowladda
waa run weeye, dadku waxay u baahan yihiin in ay xaqooga ka hadlaan oo ay u soo baxaan sida qoomiyadda oromadu ay u dagaalamaysay. Si leeg baa la rabaa in ummaddu u dagaalanto oo xaqoodu dadku ugu istaagaan. Asalaamu calaykum. Waa ku kaa qaaday muna waad la socotaan marayaan barnaamijka. In badan baa tiri soo qabaan kusoo qabtay, bal ku soo dhawo barnaamijka. walaal barnaamijka waan ku dhowahay, waan aadna waan kuu salaamayaa adiga iyo bulshada ay dhageysanaysaba. Maxamed Diirano oo imika wasiirka hadda ka baxayna waan salaamayaa. Horta cumarow, waxa weeyaan dhibaatadu inaka weeyaan ree awgal weeyaan dhibaatadu in dadkeenna maadaragtay disablka aan waxba geysanin ee labada gacmoodba in ayaga ugaarinta la qaado in la geeyo gobolkii Boorama uu ay ku taalo maxkamada ku yaalan station ku yaalan in maxkamada inta loo diido dhulkiisii dhul kale lagu soo abuus kareeyo la geeyo waa inaka in laynaga ka weeyaan. Waay haddaynan dadka ree awdal haddayna ahayn dad ka dhiibiyayo wixii dhibaato ay akaanba oo u aamusay aamuska ayna dilay waa inuu qof kastaba meel dhalinyaradu waa inay meesha ay joogaanba ka istaagaan waa inay dantoodii dalkoodaba gartaa waxa lagu soo socdaa waa dalkeenna weeyaan maaha dowladinoo maaha kuwani dhulkeenna inay qaataan ayna baabiiyaan bay usoo sara kaceen. Marka dee ma la fadhiya ilaa yo madiin may ree Boora miyay ree awdal miyay daawanayaanu dhibaatada jirta maxay tahay? Dhibaatadu way badan tahay. Wataa arkasa maanta in maxaan ku dhahdaa la rabo curyaan weliba oo dadkii musabbixi meenadii musabbixi dhigayba yarkaasi iyo gacmo ku goyeen labada gacmood iska goyan yahay. Marka maanta waxaa la rabaa in lagu soo abuuskareeyo maxaan ku dhahaa Mandheera waay Mandheera lagu inanku ma dambi buu galay ma dil buu sameeyey ma cid buu maxaan ku dhahaa caayay bal waxa lagu xidhay adba kala sheeg waxaa lagu leeyahay Hargeysa naga soo amray dhulkan waa loo tashaday iyo dadkan waayo dadkooda markaad dhageysato qof walba wuxuu qoranayaa dhulkaba annaga iskalaba halkaasay sheekadu maraysaa war heedhaha ma taagna xaaladda iminka maanta la taagan yahay maaha mid la daawado la iska aamusa maaha ree awdal maanta haddii isxurayn waayaan weligood isma xoraynayaan weligood isma xoraynayaan. Maantanaftu mar bay baxdaa mar labaad ma baxdo walaalo adduunka nin walba mar buu ka taliya waa maxay sababtaad maanta u leedahay ree awdal isxuray maanta ugu dhowda u leedahay waxaad ogtahayba jira oo ma taqaanaa waxaad ogtahayba jira oo leedahay maanta waxaad ogahay Soomaalilan walaalo wax laydhaa ma jirto wax Soomaalilan la ydhahda weli inagunba sacabka tumayne wax Soomaalilan la ydhahda ma jirto qof sacab u tumaya ree awdal hayna ma jiro. Dowladda maamulka la sheegaya wax lagu barasgareeya waa gobolka awdal baa lagu barasgareeya soo bogid marka tiyarigu dhamaado baratiga wax lagu qaataa waa gobolka awdal maamulka waxaa lagu qaataa gobolka awdal baa lagu sameeyaa
marka gobolada kale gobolada kale wali tiyari ee maray ana waxba la sharaxaa wax la samayn la ma jirta wada laakin meesha ay lagu barasigray ee riyalka looga haysto waa gobolka awdal marka dadka riya awdal bal u cadeeyeen muunay wax tira war meesha waa lagu kala tagay meel wax magacan la shaqaysan ma jiro beel bay ku hadhay beesha maanta dawladdiina ay ku hadhay maanta waa jirbiye wax maanta dawladdiina yahay ma aha ta isaaq dadku awl riya awdal isaaq way haysteen maanta isaaq wax la ma jirto beel ba dawladdiina samaynta jirib ba dawladdiina umra waxaan arkay reex xasan dalab reer looran jiray oo reex xoosh ah reef farax inay reef farax xoosh yihiin inay waheen xoosh yihiin baan kala garanay oo sacad muusa oo dhunkii awooyashay reex xasan dalab waa dadkii hargeysa loogu yimid sheekh maxamed axmed kasoo jeeday ma fahantay dhulkoodii oo lagu haystaan kol ee madaxtooyada laga dhisay ilaa imi kale dadkoodii u wada xidhxidhayeen hadda waa beeshii dhexe ugu weliba waa beeshii dhexe tamay waa sacad musiiba yas ku haysa arkaan ka maraya waliba waa ehlu beytkii waa dadkii loogu yimiday waddanka sheekh maxamed axmed waa ninkii loogu yimiday waddanka waa dadkiisii dadka laleynaya ee la xidhxidhay ilmo xasan dalab waan reer xoosh weeyaan si fiican iyo ilmo faarax joome iyo nimanka halkaa markay bahashu marayso awdal halkay joogtaa marka dee muuse waa uu soo qoystay wuxuu rabaa inuu madaxtooyana dhisto inuu boqortooyo samaysto inuu cid gaarana u shaqaysa uu samaysto cid uu adeegta uu samaysto ciduu doono markaa dinuu doonaya muuse wax dana sameeyo laakiin maanta fursaddu maantay taagantahay in layska qabto muuse maantay taagantahay oo dhib yar tahay dadka maanta ugu dhib yar tahay marka waxa weeyaan markasta way dhib yar tahay waxa weeyaan dhulkan dhul waxa weeyaan ninkiilaba iskale dhulka ree awdal baa iskale waxa lagu haystana wax kale maaha waa macdanta yar iyo shidaalka yar ee ku jira lasoo ogaaday inuu gobolka khayraadka ku badan yahay lasoo ogaaday inta lagu cadaadinaya lagu riixaya kolba maalinba jago lagaaga qaadanaya wajaal lagaa qaatay gebila lagaaga qaatay lamaaya dib lagugu sii riixaya ee xaggana xeeb lagaaga soo riixay waxaa la rabaa gebigaagaba inuu gobolka lagaa dhex saaro innaguna innagaa isku foogaa waxaan ku soconnaa wax kale habar carfaan iyo maxad casi iyo makaahili meel yaro sokeid ku hadlaysaan wallaahi billaahi tallaahi falastiin bay waddanka ay ka noqonayaan ree awdal hadday maanta isdaba qaban waayaan wallaahi waxay ka noqonayaan falastiin weliba falastiin dhagaxbay ku dagaalantay iyagoo dhagaxna kuma dagaalamaya hadday maanta ka sara kici waayaan weligoodna sara kacayaan waa sidaa weeyaan gabay baa wuxuu ahaa falastiin maxaan ku dhahaa gabay baa duwan kale looga galay baa wax ka hadlayay macnaha sidii falastiin dhulka looga qaaday baa iyo ree awdal ku sugan yihiin buu ahaa nin baa tiriyey 1991 kii buu tiriyey gabaygaas falastiin dalkagiisii looga diray maalin buu yidhi mataqaanaa iyaba haddii dul walaalaa yihiin oo baa dhinac wada jeeda doofaar mataqaanaa yahuudi kabcada kuma dawaafayn buu yidhi mogta innagana marka halkiibay marasaa maanta cumarow annagu magaalada hargeysa waxaan ku lahayn iskuulkii faras julay la odhan jiray baanu jago ku lahayn jagadayadii maanta waa la qaatay annagoo haysano sharciga yagii baa sharci aan arkayna loo samaystay ku kalaan uga jaalo ku lahayn sidii kolba dhinac ugu soo dulkaya reero badan oo jibraa bukuraan daris ahayd siday maalin ba in yar goosanayeen ba in yar kusoo hadhay intii markay waxba la arki waayeen waxba goyn weydeen waa la iska siiyey iyagii baa la siiyey oo loogu daray anugu ankaaga dhex ka dhay uga jaalaan tegey jagaan ku lahayn iyo adeerada ku lahayn kuwaan ku lahayn baan tegey soo eegenay qolaan isku qabsannay markaasaa maxkamadda ka jooga maxkamadda waa isku qolo ka jooga maxaan kuraa dowladda hoose waa isku qolo guddoomiyaha ku-xigeenka inta waa isku jilib markaasaa la yidhi general qudra waxa la yidhi bal jagada lasoo eego jagadii baanu tegnay waxaa la yidhi ba jagadiina halkay ahayd meeshan waa meel balay ahaan jirtay oo la qoday 19 mataqaanaa waxaa la qoday malaha 56 kii baa la qoday ja balayga bal meesha la istaagay waa la istaagnay halkii baa la istaagay dadkii garanaya istaagay kaasi halkaasi calaamadeeg halkaasi balay guddi ku joogay qoladii kaa la yidhi bakaala idiguna istaagay meeshiinii bartankii balaygii bartankiisi bay istaageen ba waraaqaa loo sameeyey balaygii hadda bartankiisi baa loo istaagay markaasaa la yidhi okay dhinacana waddaa marasa ba intii kale waddaa la mariyey ba gebigeediiba meesha hadda waa balay 1956 la qodalgu yaa ninku dhaaranaya le waan ku dhaaranayaa meesha inuu aabahay lahaa oon balaygaa qaybtaa lahaan jirno halkani mooska egay ahaan jirtay waa lagu dhaartay ba waaba halkii waxmarayaan mugti maya walaalo eeg wax weyaan meesha sokey laga egay maaha meesha la sokey laga egaya inagu meel dhowga wax ka egana laakiin meel fog bay kubaddu taallaa goolkoodu wuxuu yahay inay gobolka la wareegaan wax kalena may soo qoysaymaanta dilaa la iska dhexidaya oo laleeyahay wax lagu soo xiay wax lagugu xidhayaha iska celiya ree dila anu waxaa leeyay ree dila barta aad ka haysaan waa halkiis muxuu hay wasiirka barta aad ka haysaan kaga wadan leeyahay qaniya kaa rujisa qofka markaad xaruujisu kaa ru waa ninkaa shantaadu kaa reebay sharci kaama reebo haddii aan la iska dhicinin ha lagu dilo xaq baad ku dhimanaysaa waa dhulkaagii hadda dhulkaa ku dhimato waa sidaa wey marka waxaan leeyahay walaalo fursad dadka kala siinaya cumarow ree awdal ha isku tashadaan wax la yidhaha somalilan ma jirto wax la yidhahda dowlad ba ay dowlad dowladaynayeen afka kaga dhigtay dowladi ma jirtee danaystayaal baa jooga
qabiilaystayaal baa jooga, dad waxaa jooga, dadka cunayaa jooga oo aan ahayn insaan iyo bini'aadantinimadu ay ka fogaatay baa jooga. Haddii aad ku sugtaanna waxay noqonaysaa in guryihiin inta laydinku imaada, gabdhihiinan laydinku warkabsado, idinkana laydilaaya imanaysa. Inanka yara cunyaanka dadka qaatay ma idinkaydi daynayaan nin, ma nin qof lixdiisii laxaa ku lahay u dhammaystiray ma dayn doonaan? War hal laystaba qabtaan leeya, hal laystaba qabto oo ka kaca jiifkan iyo dowladdana sheegisaana lafka kaga dhigtayna joojiya. Wax dowlad la yidhaa ma jirtay, wax dowlad la yidhaa ma jirto. Waxaan u sheegannaa shacabka reer Awdal iyo shacabka reer Soomaaliland ee mataqaana aan jeegaanta ahayn ee ku abtirsanin jeegaanta meesha macafurta maxaan kudhaa tuuga meesha hagata joogta ee Muuse iyo inaa kaahin iyo mataqaana iyo inuux baasto raggaas ay hogaamiyeen. Waxaan u sheegannaa inaan maamulo jirin intaasaa jirta, ninka intaa maamulo haystaa dee isaga cirka roobkoog. Laakiin maanta adduunyadii way ka soo xidhantay, dadku waa inay hareero weygaan, waa inay kacaan, xaqooda ku istaagaan baa loo baahan yahay. Maaha in la maxaa ka jira sool, maxaa ka jira ceelaf weyn, maxaa ka jira waxaan xabadda soo noqonaysay. Maalin walba dadka ceelaf weyn lagu dilo waa dad raashax isxaaqi. Maxaa loo laayaa? Waxaa loo laayaa waxa weeye, qof walba waxaa la rabaa in baradiisii laga qaado. Laba reer baa waddankan u heshiiyey. Haddii aan la fahmin taa oo maalin walba la eegto una laa dowlad baan sugana, dowladi ma jirto. Reer Awdal halkaasoo gobolkuidi ku dhacaya haddaad dowlad sugtaan, wallaahi waxaa haysta sool waad arkaysaan. Gabdhahoodiiba maalin walba lagu horkursadaa oo jeelasha la geeya, idinkana taasaa idiinsa socota. Waxaaaqeyrkiiwaataa maanta lagu xidhaya mandheera, lagu ilmahaagiiba curyaa mandheera la geynaya. Wax kaloo maxaa ku haray marka? Todobaatan jir baan maqlay maalin dhaweyto, todobaatan iyo shan jir baa ku geeriyooday isagoo macaan iyo dhiikar la inta la xidhay ayuu jeelka Hargeysa ku geeriyooday mise madheera sidaay ku dhici kartaa? Haddii aydan damiir lahayn, damiirkiibaad iyaa dhintay. Damiir baan jirin, damiir hala yeesho, hala sara kaco, war naftan ilaahay baa haya. Halkay ku dhimanaysana ilaahay baa yaqaana, laakiin anigoo xor waa inaa dhintaa. Waa sida qofku waa inuu dhinto, kiio xora oo xalaala dhinto oo xaqiisa ka hadlaya oo ummadiisa u hadlaya oo waxa xaaraanta iyo xaasha kala garanaya. Laakiin hadduu qofku ku dhinto kiyo xaaraan yar loo soo tuuray, sidii mataqaanaa eyga laf loo soo tuuray, laftaa hoos jooga, xildhibaanada Muqdisho jooga ee reer Awdalo uma hadlaan Awdal, kuwa Soomaaliland joogaana uma hadlaan. Nin kastaba hungurigiisoo doontaa, dalkan cid u maqan ma jirto, dadkan cid u maqanna ma jirto. Waxay ogaadeen inaan loo hadlin, waxay ogaadeen reer Awdal inay wada aamusan yihiin oo iyagoo lalayna haddana afka biyo ka wada buuxsada. I don't know waxa uu aamusan yahay. Waxaan kula kulmay munaaye nin xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kula kulmay oo reer Awdal, kula kulmay magaalada Addis Ababa. Waxaan weydiiyey waniyo maxaa dadka reer Awdal ugu hadli lahaayeen, dhibaatooyin baa ka dhaca, waxaa lagu hayaa cagajuulayn, dhibaatooyin badan baa ka taagan. Waxaan ku yiri maxaa ugu hadli, waxa uu yiri ninka Hargeysa jooga xildhibaan kale waa nin shaqo tagay, ninka xamar tagay anaguna waa shaqo tagay nuuri. Nin shaqo tagi wuxuu cid kale uma hadli karo. Marka wuxuu yiri damiirbaynaan shaqo tagnay buu yiri, shaqo tag baan nahay, fujaan ku maqanahay, nin fujo ku maqana, de wuxuu yiri ma hadli karaba, xoolahaasaan ilaalina anagu waxaanbaanwaxaanlodiisma qabanaya. Walaal waa beentood waxa weeyaan iyaga ayaabaan danaynay in dalkooda duufaanaa ka dhacay, wax walbaa qab iyaa maxay hayto dhibaato kastaa ku dhacda Awdal. Xildhibaano uma hadlo, kista yara ay la siiyana jeebkay ku ritaan, dadkana uma hadlaan, halkaasay wada fadhiyaan, uurta wada buuxda. Dadka kale laakiinse waa loo hadlaa. Reer Awdal waa caag weeyaan, caag nacid muxuu haya uma hadasho, waa caag baa yaa laga soo qaada, dad inay dad yihiin lagama soo qaado. Aad baan kuu salaamaya ilaaha raxmaankaa. Waxaan ka baryayaa inuu intuu quluubtooda reer Awdal isku dumiyo, inay dantooda intay gataan ay cadowga iska dhiciyaan. Awdal waxaan ogeyn iyagoo dhan walba laga soo wararay, qof walba iska difaacin baan ogeyn. Maxaa maanta haysta reer Awdal? Dhibka haysta muxuu yahay? aad baan kuu saamay mura, wakabaa laga bixi doonaa insha allah, waa la doogayaa, la dacaroni. Waan kaa qaaday walaal, aadan waa kuu salaamaya. Thank you very much intaad soo qabatay inaadeer. Halkaana halganka ka hay cumaro, waan ku taagarsanay. Aad baan kuu saamay walaal, maadsantahay. Thank you. Waa sida weeye, dalka wuxuu u baahan yahay in hore loo saf dadku usoo fadhiistaan, ay ka hadlaan danaha ummadda, oo ka hadlaan mataqaana dhibta taalla. Haddii kale waxa weeyaan dadku waxay noqonayaan halkaasay ku jirayaan. Marka dadku waxa u diyaar garoobaan in la xidho, in la dilo, intaba u diyaar garoobaan. Axmed, kusoo dhow saaxiib. Cumarow, waa taleefan bay soo galaniyo waane. Niyow, aad baan ugu maaragtay intii dakale oran lahaaba muna iyo wasiirka dhameeyey. Maanta niyow cumarow, xaaladdu waxay maraysa halkii ugu dambeysay. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee reer Soomaaliland ee gobollada waqooyi, laba beelood oo minority oon dhul iyo deegaan toona lahayn baa doonaya inay sidaa Israa'iil oo kale ay deegaanmo cusub iyo dhul ballaarsi iyo taariikh aanay lahayn samaystaan. Taasuna wax la simici kara maaha.
reer awdal waxa lagu hayaa xasuuq iyo argoosi muusashaani iyo maaratay nuxbaasto runtii waxay wadaan in arrintii aad ogeydeen ee hore aad horba ogeydeen ee maaratay degmooyinkiinii iyo goboladiinii horeba laydinku haystay waa imankana dhallinyartii maaratay si aan dee sharciga waafaqsanayn loola baxayaa dhulkii iyo deegaamadii ilaa oo jaale ilaa gabiilay ayaa reerka laga barkiciyey arrintii imika dilay maraysaa waxa weye reer awda haddana sanadkaa maanta aanay iska qaban ule waxay xigi doontay in la yidhaha maaratay wax la yidhaahdo samaroonba ma jirto iyo dadka deegaamadaas way soo socotaa waxa weye xaaladda waxaad ka dareemaysaa nimankaasoo argoosiga wadaan maanta dagaalkii waxa bilowday waxaan ku dhacay lafweyn oo jeegaan oo dhan hubkii iyo ciidankoodii iyo waxoodiiba ay u adeegsanayaan beel yaro halkaa degan oo la doonayay in laga raro dhulkay lahaayeen oad ogeyd in masaajidadoodii degmadoodii iyo tuulooyinkoodii la baabiiyey shabakadan waa shabakad isku xidhan jeegaanta bariga ta galbeedkuwaa wax isku xidhan shacabka reer soomaaliya wuxuun usoo jeedinayaa inay ku qaadaan jihaad fii sabiilillah jeegaantu maanta waxay wadaa waxa weeye waa argoosi cad muusana sidii boqor oo kale waadigaa sheegay ee uu dhisanayo meelo qasriya meeshan ugumay talagelin boqolka sano soo socda inay maaragtay ay maamulkan iyo nidaamkan ay maaragtay dhinacna u weydaartaan marka waxaan dadka ugu baaqayaa reer dila mudaaraadka ay bilaabeen inay bartaa ka wadaan sidii wasiirka iyo murayba sheegeen maanta haddii maanta bartaad kaga hadhaan berina waxay xigaysa maaragtay wax kaloo aynaan maanta halkan maaratay ka qiyaasi karin hore dhulkiinii loo qaatay degmooyinkii xeebta oo dhan ba imika laydku haystaa imankana waxa weye waxaa la marayaaba dee degmooyinkii aad guryihiin degnaayeen iyo boosaskiinii waa laydku haystaa cumro waa sidaa wey marka waxaan leeyahay kacdoonnada kasoo horjeeda maamulka jeegaanta cid kasta yihiinba ha la taageero barin galbeed ha laysku xidhmo nimankaas waxay wadaan waa waxaynan shaqo kulahayn waa isirnacayb waa argoosi oo weliba aan maaragtay beel qurahayn cid walba ku salaysan oo isaaq dhexdiisa oo samaroon leh oo dhulbahantii warsangeli leh marka waxaan leeyahay nin maadareyaalo meeshaas dadka minoritiga wadankii xaaraanta ku haysta acan bira aan kaga hortagno shalla waad arkaysoo beeshii fiqishini waa kuga hadlayay waddanka way degaan waa la dulmayaa iyagii waxa laga soo qaaday dad aan waddankaba ku nooleyn degmooyin dhanbay waddanka ku leeyihin gobollada berigay degaan cid waliba saasay u dulman tahay marka waxaan leeyay walaalayaal ha laysku xidhmo waxaan afartahay qofeen jeegaanta ahayn dulmi baa ku socda ummadda meel ha looga soo wada jeesto oo weliba hadal looma baahna waxa weeye gacan bira halaiskaga rido insha allahu taala gacan bira loo baahan yahay aad baan ku salaamayaa gacan bira loo baahan yahay dadkana iskaga qabtaan aad baan ku salaamaya axmed waa mahadsantahay saaxiib raggaaad baan ku salaam waa sidaa wey waxa loo baahan yahay dadkuna gacan bira iskaga qabtaan baa loo baahan yahay gacan bira inay ku qabtaan dadku oo iskaga qabtaan systemka fashiiska ah ee meesha ka jira waa system xaaraana weye oo dalka xaaraan ku qabsaday ummadda xaaraan ku haysta systemkani ma aha system dalkan iyo dadkan in badan baan ku ceeshay dalkan iyo dadkan ma anfacayo shucayb kusoo dhawo saaxib ma maqlasaa baan u fiicanahay waa kusoo dhawo waad la socotaan mar barnaamijka waxaa la soconaa in dila maanta iyo wajaala isku xidhmeen mudaharaad yaa ka dhaceen dadkuna ay xaqa usoo istaagan dhadaan noo cid la xidhi kara ma jirto dadkana lasoo daya dhulkanagaas kale arrintaa bal maxaad kaga dabeen celinaysa adigu waana salaamayay nagii bulshooyina daawanaysa oo saaxiib arrimaha dhacay hortooda wax lagu farxo si fiican dadkuna waxay muujiyeen dee fikirkooda iyo nacamtii halka ay taagan yihiin iyo qadiyadooday muujiyeen iyo dulmiga lagu hayo dee si fiican waxa weytii waxaad ogtahay in muuse shaami dee hawlihiisu ay bateen oo xitaa uu dulbagaadka ku jiro si fiican isagoo soo dhex maraya dadka reer awdal qaar ka mid ah nimada la xidhay waxay ahaayeen nima reer dilaada wajaale waxaa nimaan dhowo tobanka iyadoo jooga iyo ilaahdeen ugu tegeen dowladii dulkaan nagaada bay yidhahdeen nagadii baa lagu soo xidheen nimadii sidaad u tidaahdaanba si fiican wax kalay qaadeen tallaabo kalay qaadeen ma jirto qof kuna fikirkii siyaasadiisana u ka hadli karaa dee waa si wanaagsan muxuu aha shucayb waxaa joogtaa bugarowe
een shacabka maanta dadka ku dhageysanay waxaad u sheegtaa inaad garow u joogto oo arrimahaasi aad ka qayb tahay ma taqaanaa hawlahaad ku aad ka wada bal u sheeg dadka waxaan jogaa waalkaa jiga san joogaa gurigaan joogaa waasaad jiga soo hawlahayguna oo wadnaa waxa weyn waa noo socdaa meel fiican baan inoo marayaa sidana lagu jiri maayo waxaad ka doontaa iyadoo laga baxo dadku maalma maalinta kasii dambeysa way soo tarayaan oo hadalka fado iyo macandoweydo shalay oo kala dufiisa mudaharaadii madaraka maanta sida mudaharaadii markaa sidai uhadlayay madaraka sa dumarku sidai uhadlayay raggu sidai uhadlayay dhalinyartu sida uhadlaysay waa mid lagu farxadhay taasi qofku dareenkiisuu muujiyey si fiican annaguna hawlahayga dhinacan waafiga jirnaa waana inoo socdaan si fiican baa inoogu socdaan waxa weyti ummadda waxaan u sheegnaa in caburinta iyo aga jublaynta lagu haya dee dadku ka baxaan okay yaana saasugnay si wanaagsan marka hawsha aad ku jirtaan waxa weeyaan in muuse shaani dalka laga xoreyad u joogtaa meesha miyaa budlan hadda adigu because ha waxaan joognay in muuse shaani dalka laga xoreyad soo socdaana waxaad arkaysaan aad baan kuu salaamayaa shacayb dadkana fikirka u siinayaa waan kuu soo noqon doonaa qofka rabaa inaan soo qabto akaha kasoo codsado inaan soo qabto soo codsado marka waan soo qaban karaya qofka hadduu soo codsado qof aan isoo codsan ma arkayo laakiin qofka isoo codsada waan arkayaa soo codsado ahaydha isoo qabo waan soo qabanaya marka haddii allah wadaliya ogolaado waan soo qabanaya qofka raba inaan soo qabto shucayb waxa uu joogaa magaalada galoway wuxuuna u joogaa sidii dalka looga xorayn lahaa nimankaasi fashiiska ah ama jeegaanta looga xorayn lahaa buu joogaa aad baan ugu salaamaynaa raygiisa iyo mataqaanaa hadda waxaa soo qaban doonaa uu soo codsaday maxamed aad baan ku salaamay maxamed soo dhawow waad la socotaan mara barnaamijka radio ayaa ka socda maanta degmada dira iyo wajaale oo lagu rabo in dad la xirxirayo iyo mataqaana dad la rabo in la geeyo mandheera oo degaanka haddii xitaa qofka la xira degaanka lisa lagu xiray ahayd laakiin jeegaantu rabta inay ku abuse karayso mandheera iyo meelo kale ama meel aan meesha xukumin oo banka wajaale wax laga xukumaa burama waxa la geynaya gebley bal arrimahaasi maxaad ka ogtay adigu sidaa ii muuqata waxaan filayaa meeshan iyadaysa soo ooday marka horena waysa soo ooday haddana way kusii darto galbeedkii baad ujeedaa waxaa ka socda in dadkii layska xidxidayo wajaale iyo dila iyo layska xidxidayo dee hawshana waxaan leeyahay hasii wadaan xadhigga xadhiggu waxba tari maayo sii kordhiyaan lahay horta xadhigga si wanaagsan in hala sii biiriyaan lahay xadhigga waxaa kaloon kuu sheegayaa dadku hadda inay si aad iyo u diidan yihiin ubkooga qaateen mar dhowna xaaladda faraha ka bixi doonto si wanaagsan mar dhowna xaaladdu sida wararku nagu soo gaadhayaan sida wararku nagu soo gaadhayaan cumarow xaaladdu farahay kasii baxaysaa way sii qasmaysaa mar dhow waad arki doontaa meeshaas caadi baa lagu kala xoroobaya lagu kala baxayaa jeegaantu way iska cararaysaa jeegaantu halkay ka timidee ku noqonaysaa jeegaantu waayo dhulka marka horeba waxay ku imaadeen waxay ku imaadeen inaan ay guursadeen iyo waxaasay meesha ku yimaadeen marka horeba degaan may lahayn jeegaantu iminkana way iska tegaysaa halkay ka timidee ku noqonaysaa waa isgaranaysaa jeegaantu halkay ka timidee iskaga laabanaysaa meeshan ciddii lahayd baa waxaaray soo joogaysa maxamedow waxaad kasoo jeedaa degaanka lughaya waxa ka socdana waad la socotaa in layidhi mataqaanaa degmada maxaan ku dhaha lughaya degmooyinkeedii hoos imanaya ee sida ceelsheekh oo kale kamid ahayd in layidhi nin ria odal kuma dabaalan kara xitaa badda ma geli karo bal arrimaha maxaad ka sheegi karaysaa adigu niyow anigu shir baan ugu baaqayaa beelahaa sabar muuse bahaar muuse iyo ebreni reer maxamed iyo ku jiraane xeebtaa ballaadhan dega sir deg deg haas kugu imaado baan leeyahay oo jeegaanta hirfaha loogu qaadayo jeegaanta hirfaha u qaada baan leeyahay inta habar muusaanusa iminkaas kugu yeedhayaa shir intaasaan u culaamiyey suldaanka abriinkan fariinfaraya oo leeyahay adigu suldaan cismaan ducaala dirar oo adigu sirka qabaan leeyahay halkaasina halul baa iyadna ka soo food leh halkaas sir in lay ciilaamiyaan rabaa
nimankaasna aad u diyaar galooban xaaladdu inta kale leedahay meeshana waa sii socotaa iyaga diyaar galooban leh nimankaas falkay waxa la yahay la diyaar galooban een aad baan ku salaamay maxamed ragala soo qaban doona hadii la yiraado een hal baan ku darayaa hal baan ku darayaa waxa leeyahay halganka suldaankuna waa joogaa ciidankiisii meesha way joogaan hawshu way u dhantahay suldaanka nagu wallow iminka halganka inuu qabta doonayona suldaanka waxaan leeyahay ka warqab sidaasaan leeyahay si wanaagsan si wanaagsan waa soo dhaweynayna suldaan gobar waa halgamaaga ugu horeeya riyaawda leh hadda ee mataqana qoriga qaatay waxaan leeyahay soo dhawow waayo cumar nidaamkii meesha waa ka baxay hadda nidaam ma jiro wixii nidaam la odhan jiray meesha waa ka baxay hadda nidaam ma jiro marka maadaama nidaamka meesha ka jirin waxaa loo baahan yahay dadku inay kacaan oo xaqooda iyo mataqaanaa ka hadlaan oo isku diyaariyaan ina dalkooga iyagu xukumaa soomaa somaliland waxay noqonaysaa gobole noqonaysaa gobol kastaaba inuu nin kastaaba albaabkiisa xidha ayaa loo baahan yahay ninna nin kale albaabkiisa inuu kuhoos jiro maaha ninna nin inuu jeebka ugu jiro maaha waxa weeyaan maanta waxay taagan tahay nin walooba albaabkaaga xidho oramada waxaa tilay kharraa juufi waa tila oramadu markaa nin walo albaabkiisa inuu xidhaa loo baahan yahay soo xidha albaabka ha reer nuurna waxaan leeyahay waxaan cumarow ku soo koobaya reer nuur waxaan leeyahay reer nuur waar jeegaanta reer nuurow idinkaa noo keenay marka hore idinkaa hablaha siin jiray waa reer nuurow jeegaantan uleeyo ku celiya halkeedii baan lahay reer nuur waa la uleynayaa saaxiib waa la uleynayaa farintaa wagaasina waa la uleynayaa aad baan kuu salaamayaa qolo kale soo qaraxa soo qabanayaa aad salaam sala saaxiibwaagaarsa aad baan kuu salaamaya saaxiib saas weeyaan maanta jeegaanta in la uleeyo oo mataqaanaa ayaa loo baahan yahay maaha maanta jeegaantu maalintiyadii maaha maalintii la uleynayay ee mataqaanaa malmalka lagu shidayba ayaa maanta taagan tahay jeegaantu marka waxaan leenahay jeegaanta ha la karbaasho karbaash baa loo qoraya jeegaanta mudaraadka ha la wado dadku hadlaan asalaamu calaykum alaykum salaam walaal aad baan ku salaamay walaal waa maad barnaamijka ka qayb qaadasa miya magacaaga iyo meesha kasoo hadlaso reota watan malaya sahra soo dhawow reota watan miya dadka inta badan soo galee maharagtay ka hadlabaan dhahay maxay ahayd waxa meesha ka socda okay soo dhawola soo dhawo soo dhawow dad badan baa ku jira soo dhawo horta waxa doonaya xagga inaan ka salaamo ugu horeyna adiga ku salaama haba walaalo dokeerna kugu waxaan isku dayay inaan kugu darsado aadkiga xagga facebooka waayo waxay nahay dad isku mowqifa oo ka dagaalamaya oo dee runta maxay ahayd oy u dagaalamaya magaranaysa iyo wax xaqa ah ma garatay inkastoo somaalida inteena badan xaqa ay markay wax dhacaan ay mid kastaba dadka waxa ku badan halkan magacyada iska soo bedela ee baqa magaranaysa wax laga inga laga baqaana ilahayda ku yaalaan qofkaadaiyo xaqa ka baqo maaha ma garatay laakiin waxaan sii sheegayaa anigu inaa mowqifkii lagu heshiiyey iyo wadankan saaniqaysigii lagu heshiiyey ee jeegaanland maanta ani jeegaanland baa la oranaya ma oranaya somaliland waay jeegaanland weyaan ma garatay laba reer baa meesha iska yeeshay waxay noqotay maqaaxi laba reer iska leeyihiin ma garatay meesha waa la isku sirayay nin dida-aba waxa ka socday xaqdara ka socotay meesha dad waxa loo arkay inaanay joogin dad hagaagsani anigu reer awdalna ixtiraam weyn bayga midan yihiin waayo waxa weeyaan waa dadkii danoogeyay educationka ee maanta meel kastaba joogaanba tacliinta hadday noqoto dadaalka hadday noqoto reer aan lagu gaarin de u jiro ma garatay laakiin maanta reer dee dad langaaba oo markoodii hore wax ahay ayaa maanta wax noqday oo bunay taarikhina samaystaan sama garan oo dad doonaya inay madaxa ka qabsadaan meeshana siyaasadoodu mar nal kalay noqnayn madiruume mar kastaba ka leecnay soo hadgalata maha si wanaagsan alxamdulila maanta hadii ilaahay indhahay noo kala furay anu maanta waxaan ri ninkan waxaanu bixinay musashaani laahdo mideeye maanta reer awdol iyo gadabursi wuu mideeyey ciise wuu mideeyey rabooye wuu mideeyey reer walbu waxay yihiin bay is ogaadiyey si wanaagsan si wanaagsan nin baan madhood la xidho waxaan ku ihi war maxaad arta uga kicida wuxuu ku ihi muuse isagaa dadkii u midayo waxa weeyaan isagaa ku filanba somaliland inu dumiyo cid kale mama baahan buu ihi maanta wuu mideeyey maanta garxajis wuu mideeyey garxajis uu kala kaxan jiray wuu mideeyey maanta wuu mideysan yahay cid walba harti way mideysan tahay cid walba maanta way mideysan tahay maanta muuse waa min asiyaashii rasti meerkii u
waxa loo baahan yahay muuse in karbaashka loo badiyo karbaashka in muuse loo badiyo loo baahan yahay muuse wuxuu keenay inuu yiraahdo in dadka ka ururiyo dalkan iyo dalka waa inaga maamula inaga sida inaga super power ma jiro ummadu dalka waxba wada leedahay dalka waa la wada leeyahay ummadu waa reer Somaliland maqlasa assalaamu alaykum wa alaykum assalaam tabarakaatu shabaabka soo dhawow walla socotaan mala bilaabo waa ku jirtaa bilaashka waan ku maqlayaa waa lagu daawal lagu maqlayaa soo ku soo dhawow soona gabagabeeyay soo gaabi waxa weyn saadii ficaar tagi doona dilaa haa in badan baa soo garaayay in badan baa soo geeyay okay go ahead marka horta maasha Allah horta assalaamu alaykum assalaamu alaykum xiyaarta meesha dhamaan jirta resha samaroon iyo edwal ba inta dhamaan reer maaragtay kale maaragtay dulmidiidka ee maaragtay jagaanta kasoo hortid edwal ba waa salaamaya waa qof dad xaq taageeray magaca si fiican marka waxa weeye horta meel waxay maraysaa xasaasiya oo aad looga fiirsado waxa weeye aad loogu diyaar garoobo reer awdal waxa leeyahay afkaar wanaagsan oo mideysan halgan mideysan aragti mideysan in loogu soo wada horjeesto deegaankaas labada beelood ah ka tirsan ee farakutiriska ee dulmiga muddada dheer leh dhulka kusoo maaragtay xabaalaysay ee dhulka maaragtay kusoo boobtay dad iyo duyoba maaragtay soo burburisay waxa weye maanta inaa uska jooga iyo qurunkooga in laga saaro gobolka oo waxa weeye reer awdal ay naqs iyo nafis ay helaan xorriyad bay helaanba maanta ay diyaar in naf loo horo dhag mal iyo dhiigba loo horo si daacadnimoana loogu halgamo afkaar midaysan lagu soo horjeesta laga guulaysanayaa baan qabaa
aragtay waa murti waxaan ka hadlayo marka waxa weeye in maaragtay afkaaro kala duwan baa iyo siyaasado kala duwan baan halganka lagaga faa'iidaysto khayaano kale oo soo dhexgashana ma jecli waxa weeye waxa qurux badan horta meesha deegaanta dad kala duwan baa kasoo horjeeda oo bilowda bilowda beelaha darafka iyo beelaha beesha dhexba ka mid ah qof walba aragtidiisa reer walba wuxuu wataa qorshihiisa gaarka ayuu wataa iyadoo haddana marata halganka la wada wado waa la socod geela somaa waxay tiraa geela waa la wada jiraa haddana waa la kala jiraa bay somaada tiraa ma garatay si fiican marka waxa weeye maxaan ku dhahay allahuma salli ala maxamed waxa weeye dee maanta waxa weeye beelaha dhexe gobolada beesha dhexe iyadaas sii dulantay horeyna dadka kale waayo dadka kale horta dacada wey bay ladaheedba ma garatay oo dhulkuuga damaca jiraanta bilowday maanta iyadii baase sii saluugtay sir badanna soo fashaynay manka garxajis hadda gabadha hadlaysay garxajis inta badan layfaf qaadashaa arag maqlayay wiilka ka horeeya garxajis ee axmed cumar le inta badansna ka hadla wiilka kale liibaan leeraha alcadaala raadioga mintaba sirar badan bay fibra waanu fiirsanaa waana dawla socona ma garay inkastoo iyaguba laftooda ay degdegeyn kale ku jiraan laakiin waxa wey iyagu danahooga ayaga khaas u ah iyagu maanta marka jagaanta wixii iska celinaya iyagu way diyaar bay u yihiin inay iyagu danahu dhinac ogan iyagu ay maanta ay kaga baxaan waayo garxajis dhulka ugu banaaran beesha dhexe iyagaa degan maamulo isteedo federaalku way samaysan karaan waxay fahmeen inay dan ugu badan inay ugu badinayn soomaalilan waxa leeraha inay ugu badinayn u ogiin laakiin way iska rabaan laftigooga inay iyaguba maanta haday qabsadaan ay maratay fursad dambe ay ku helaan meesha ay qabsadaan laakiin yada iyaga maanta way ogolaanayaan haddii la dhaho reer awdal iyo reer bari maaragtay bariguba waxay ogolayhin qof walba isteedkiisa inuu samaysto soomaaliyana kuwa signo garxajis oo adiguna isteedkaaga amba laba isteed waxay doontaa ku noqoto meeshaadii dhulka aad degan tahay adeer isteedkaaga federaalka soo samayso taasaan halgankana ku galan hadday dhahaan way ogolihiin garxajis garxajis laba hadba sidii isaga ugu badisaa de federaal soomaaliya degaan iyaga beesha dhexbatane marka waxaa qurux badan ree awdare maxaa dan u ah meesha taalla maxumarow maanta adigu ragga dhaqdhaqaaqe ee inta badan xitaa awr isteed ma suubaday baad ahayd maaragtay maxaan kura marka maxaa dan u ah reeawdal waxa dan u ah inay gobolkoogaasi albaabkiisa xidhaan oy qufulkiisa hafuriisa haystaan baa dan u ah oo iyagu xukumaan maanta nin kalaa ku xukuma maanta gobolka awdal cid kalaa xukunta faraha uguma jiro maayarka maayarka gobolka maayarka degmada maayarka degmada boora maayar bay ree awdal ku leeyihiin maamulka intaa jira hal maayar bay ku leeyihin wax kale kama laha maayar baaboorlugyacadda lagu xukuma nin ka yimiday maaragtay hargeysa ka yimida looyacadda kastamka kugu xukuma ooslaantaada gobolladeeda qaawiyaniyo waa sidaa wey hawsha halkaa weeyaan ummadda ballanteeni waxa weeyaan waa ree awdal inay iyagu isxukumaan oo dhulkoodaxukumaan suldaan wawarana ay fikirkii afkaartiisa ay gawaga joogsadaan taas maanta gacanta ay reer awdal dhulkooga inay gacanta maamulkooga soo gasho dheef iyo dheefaba maaragtay maanta inay maanta ay fursad bay haystaan chinis baa maanta la haystaa meel fiican baa la taagan yahay nafta way maalba wayn loo hura afkaartuna inay meel saa u midowda waa taasaan diyaar ilaa ethoobia hadduu joogo meeshuu doonaa joogo diyaar buu yahay hub meel walba hubkiisa maa diyaar buu leeyahay ka ethoobia jooga ilaa haraba jooga kela iyo meelka dambal jooga ay imanayaan iyo aad baan saaxib kuu salaamay raggaa soo qaban doonaa waa ku salaamaya runuuna waxaan leeyahay waa aragtay sidaa uu soo sheegay maxamed muuse waxa weye nimankaa jagaanta garxajise maaragtay raggoogi dumarkooguba aan isdaamina jilicsan waxa weye waa inaad aad ka saatin meesha xabadiini kulleed waanaad tustin maaragtay garxajisna in sidaas ku xoreyaan leeyahay maanta ma garatay saas uugaada reer nuur waanaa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 a
waa sidaas aan ku waliba saas aan u soo wada sudan wa warnaad nanayarto atagarto gar ahaan waa taageerada sidaan hormoon taageerada ana laga nashuura ku waa aadi laga shiraako si jagaanta la sii ilaa ilaa waa sidaa wey waa shiraako bina waa aadi waa soo wada wey aad baan ku salaaxib wana maasan da saaxib ay saaxib ku salaamayn okay and saas way jeegantay la shiraako baa ayaa loo baahan yahay oo qofku ma taqaanaayay oo ka hadlo
sidoo cadawga umada Soomaaliyeed umada reer Soomaaliland cadawgood cadaw kale ma aha waxa weeyaan waa cadaw kale ay leeyihiin waxa weey waa jeegaanta jeegantu waa cadaw weey taa in la ogaado weey jeegantu waa cadaw dadku marka waa inaysa u fahmaan baa la rabaa oo ay arkaan oo ay gartaan in jeegantu cadaw tahay marka waxaan leeyahay taa hal la ogaado sidaanigaas sheegayna waxa weeyaan in halganka loo midoobo ee dadku ay u midoobaan sidii waxooda qabsan lahaayeen umada la isku keen lahaa meel kasta looga hadli lahaa ummaduna ay noqon lahayd mid loogana wada hadli lahaa sidii jeeganta la iska dul qaadi lahaa weey ee hadda waxaan soo qaban doonaa waxaan soo gabagabayn doonaa barnaamijka la sheergareeyo barnaamijkaaga waxaan soo gabagabayn doonaa ninkii ugu dambeeya oo jooga magaalada Kismaayo ka soo qabayri baan soo qabanaya maxamed oo waa soo maleya ha aad iyo aad ma waxaan ku jiraa waad maqlaysaa ma barnaamijka la socotaa ma leeyo ku soo dhow barnaamijka ee dagaalka maanta muuse ee ka socda degmada Dila iyo Wajale arrimaha ka socda yarka Cabdirashakuur oo Cali oo la rabo in la uuriyaan oo lagu xidho rabo in lagu xidho Mandera maxaad ka ogtaa adigu marka hore waxaan salaamayaa Umar adiga iyo daawadayaashaba aad iyo aad baan ka qaanisaa waan kaaga mahad celiya barnaamijkan wanaagsan dila mudaharaad baa ka dhacay oo kaadoon ah ma lay maqlaa si fiican walu maqlaa socda dila mudaharaad baa ka dhacay kaadoon ah oo shalay xalay maqrib shalay maqribadii bilaamay maanta maalintii labaad ay tahay sida wararka ay sheegayaana ay wadayaan ilaa iyo muuse uu faraha kala baxayo ma garanaysaa banka Wajale wuxuu daarnaa cadaalad darradii muuse laga rajeynayay oo uu si fiican isugu saxay horta muuse waan hambalyeynayaa hawsha wanaagsan ee cadaalad darrada uu bilaabay waayo dadka in badan baan nooga digeyna oo lahayn war muuse waa muusiha taqaaneyn sagaashan iyo kowdii afartii February dadka dilo ku laayay dad badan baa waqtigaa nagula murmayay wax muddaa ka soo wareegtay qofku waa qaldamaa marka muuse waan ku hambalyeynaynaa hawshaas oo man garanaysaa uu turkii ku siinayo banka Wajale dira waxaana muuse ugu baaqayaa inuu dilana bixiyo dilana turkii u qaybiyo dhammaan meelo badan oo turkii uu siisiyo ceelbar daalan uu soo celiyo arrimihii soo celiyo waxaasa baa muuse ugu baaqana soo ma ha hawsha muuse hawshiisa ha wato waa ku hambalyeynaya anigu muuse waa ku hambalyeynaya waayo mudda aanu wadnay ka hortag xanuunka cudurka ka hortag iyo ka dabatag buu leeyahay marka tiimka ayagii ka hortaga waday waa naga qaadan waaye marka tiimka cusub ee ka dabataga wada ayaanu leenahay waa ha ha marka muuse waxaan leeyahay muuse biixiyow anigu magacaanta u aqaano waxa weeye muuse diladumiye iyo muuse dilaqaxiye muuse diladumiyow hawshaada halkaaga ka sii wad hambal iyo baan leeyahay walaalaha nagu diidanaa waadanka hortaga aanu wadnay naga soo horjeedana waxaan leenahay dee hawshiinii sida u gelitaa idinkaidii taala inahaas aan kusoo koobaya halka aniga caawa aniga dhaleecayna igama haboona inaanu muuse u diro aad baan kugu salaamayaa saaxiib waa saas sheegtay wey muuse waan ku hambalyeynaa inuu hawsha qabto si fiican baad yeeshaan leena muuse sii wad dadka xariga kusii jeegji iyagaa kici doona waxaa la yidhi soomaalinima taqaano yaa tahay lama yidhaahdo muuse waa naqaanaa waa la wada garanayaa laakiin dad baa maanta baranaya muuse ha bartaan horte ha bartaan la barta muuse aad baan ku salaamay waa sidaas weeyaan ninkaas waxaan ku hambalyeynaya muuse hawsha uu qabtay inuu turkii siiyo dhulka u qaybiyo waana arrin wanaagsan weeyaan waayo waxa weeyaan muuse dad badan baan yaan weli baran dad badan ayaan weli muuse baran marka waxaan leeyahay muusow waxaan ku dhahay truu kalarkaaga dadka si fiican u tus si dadku ay ku arkaan taasaan u sheegaynaa muuse marka dad badan maanta muuse arkay oo ku baraarugay muuse halka uu taagan yahay iyo qadiyadiisa iyo dhulka inta uu taagan yahay iyo waxa inta uu maxa u muuse rabo hadda waan soo gabagabayn doonaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa nigo la yidhaahdo Ridwaan Shariif haduu qabto uu soo codsaday maxamed waa imaqsan malaya
way ku filan weeydey 3000 ee nin ay idin kaga dhintay banka wali meed ku aqligiinu miyaydan ku xisaabtamayn reenur miyaanu ma ilaahi baa bedelaya reenur cid kale aduu u yaqaana reenur war reenur kaadu way abtiyaal mudayn wada noolayn xil baa la idin diibay xilkiina halkii foosha xumeeyda gacanta galin jirtay bad galitay dhaqankii xumaa hore u taqaanay bad ka bilowday ichaar maalin maydan turkin hal beer oo reenu leeyo turkiseen ma jirto intii hore inaga dhanta beertu waa beertu uu jeer waa jeer fiin ichaar haday maalin beer qabsadeen faa'iido uu noqday ma aqli xuyin iyo ma garad miyaanu oday lahayn miyaanu aw dadkii aqli kala garad kala waa 3000 oo wiilo jira saad noosad ku weydeen magaalo aad maalin qabsateen oo magaalo heblaayo tiraa dilo waxad ku sheegtay madaafiga Itoobiyada lagu dumiyay meena duuda gal ka dhacay inay duunto saqafka waxa loo saari waayay aqli iyo garaad wuxuu ku jiraa macsnimadiina saadoogi shalay waxa garan waydeen maanta garan waayina qofka binaan go'an tadawur sameeyay way urtay Soomaaliland illa dumiyey maahe madis mikarayso tiirarkayga baabay dhaqankayga baabay akhlaaqdeeda iyo nooca ay u socota baabaday lagu masfasiin noolaan karo kristuusa saqaynaya ma jiro malihiin siyaasiin malaha siyaasada aqliga xun ee oranaysa 3 qof oo anigu aan jooga shanqadayda maqlo wax igu dulcuna beentan iyo filinkan iyo ciidan baan leenahay war qabsada oo beeraha dad awood u leedii 7 ciisayaan idin kaga absaalna galabta qabsada faganimada idin ku jirto waynu snaqaanaa manabaradii baa idin soo bogsaday ma dhimashadii baad wali u xisteen faa'iido kuma jirto waynu isku dhimanay anana intay leeg baan naga dhimatay idinkana intay leeg aqliga waa idin shaqeeyo iyo garaad wax madaxtinimo la yiraahdo ma jirtay idina saacad muusaatiin nimagana reeduur geeyay ilaahay baa dhulka dajiyay idinkana ilaahay baa dhulka idin dajiyay beeruha gadan buusi beer laga qaadana taariikhda dhulka laguma hayo reenuurna uba kali taa turxaanta la yiraahdaayo iyagaaba buraanburida iyagaaba ciida ciidana lama duuki karo ha ku wareerina wiilashiina ku laynina kala baxa dumarkan iyo caruurtana waa godob waxay tilmaamaysaa astaanta burburkii Soomaaliland ee soo dhawaaday wari dumaysa tiirarkii oo dhan baabaabay meel uu xukumaa ma jiro cid ka dhageysataa ma jirto qurba laga hadalayaa ma jirto meel ummadda anfacaysa inaanay ahayn baa la isla gartay Isaaqii baa maanta ogaaday haddii shaliga buursuu ka soo horjeedeen Isaaq maanta wuu ogyahay afna laguma difaaci karo qoryo dad leeyihiin oo qaarna dhacay qaarna dhacayaan laguma difaaci karo tukaradna 7 uun baa joogaysa sistemkeegu uu soo dhammaaday dhulka ummadda Ilaahay ka soo baxa wallaahi wana fikirkaas wuu inaga dhamaaday dib baynu ugu baahanahay inaan dib isku dhisno waliba anuu waxaan leeyahay waraabtiyaal shalay baad dadkii barbara dadka ka yirideen oo shacabiga ka dijin weydeen shalay baad dadkii magaalada idinla deganaa ka qaxiseen maanta aad abtiyaashin baad shalay kusoo duusheen waxaad ka faaideen weydiinku aqliyadiinan iyo garaadkiinan ha shaqeeyo oo ummad hal qof oo fayo ha laydinka helo garaadkoogu waa ka siiyey maanta inay wajaalo iyo banki yiraahdaan ma taqaana dhulkii inta ku harsan reer nurku waa wajaalo ma miyaana ku aasin 3000 oo nin magtoodii baa xitaa kuu dambeeyay xitaa magtoodii lama qaadanayo wixii ka dhacay waad ogtahay reer nur muxuu yahay ma waliba 2018 kiina 17 kiina waxaad ku soo celinaysa reer nur muxuu yahay ma waa saaqid baa ku dhiga miyaan dad aqoon la ku jirin miyaan dadkii garaadka lahaa oo halkii mar uqaasi 30 Muuse wuxuu looyay Muuse wuxuu looyay SNB waa reenur buu looyay rasaasti buu baahdaa lama waa Muuse inta deegaan uu maray Soomaaliland markii uu marayay deegaanka kaliya lilma ka soo yaacday waa deegaankii reenur sawtii lilma uu ka soo yaacday isagii weydiiyay uu damqanaya uu ogyahay wixii ka gaaray aniga oo sitemay war meedkaad shalay sidatee dhaqtar u lahay ma kii oo kalaada dambe rabtaa adoo sitaa ila meesha marto shalay meeshaad marisid ku ooyisay way ku jirtaa youtube qumada hore waxa uu ku leeyahay maanta dhaqtar baan meedkayga dhaqtar u sameystay dhaawacayga dhaqtar u sameystay buu maanta muuse taagan yahay
وأنا أختار هذا وأنا أختار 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 وأنا ومد إلهي أردن بيسو بابيه ماان كان هرقسي قبل بدون أينو بابيه ورا ده روكان نقو بيش هو ميس هاتكو ديمانيسي دولا إسكار أردالا إسكار سوع سعودة آديقو باوه دوك تاينان أي هاي ومدنا كالدلين واي وضع بسان أبي أبتي إسكويهين وارتو دواتن ميس ميل لغا أبيه ماه ميس هو ميل لغا لغالة دغالة بيهد فرالة بيه حرق باكو آسان سدحكونو نين باك آغا دين تاي حدي سدحكونو كلا ديار كايهين مالين هنا قاصم واحد موسى واحد له هاي تطبع شيء هو قاضي قبس له خبر عفانه واحد له هاي خبر عفانه واحد له هاي هداد فرها كلام بحويدان أوض كقبسه ويدان أطلني ماذا قرن ويدان أوض إن كان يرى أس عسعدين أبيه بير لهاي إن يسقو بير لهاي إن أوجي بير لهاي أس اللي شامت تركي لقطة سدى أس له وبير أس الله ما دعس الصعود لفاق وأصم رج بادي جوجي حجت هذي تلا والله وبالله وتالله إذا صدق كنون نبى نجعل إنت إيراني ثو إيراني بقول من كنت من نجعل إما نرجع جد بورسي الخير لا إما توب أي رنوف وأنا كينا بس أصدق كل صعته وعلى طلبة إنه نهاي سكوا ما ولقى عن بحسن وينو سنقانا هاي نو سنبقى له بره هاي جد كعات رقاب شو بقى بكرة حلا إن هاي لما كابت ياشين سعد موسى جلاب تصور إنك أدري سان دلاء intaas kubsanaysan kubsada ballan waxay noo tahay shalay toolareen muxuu haashan kubayda kaga dhimatay inaan inta hadhayna ku dhimanayso wa sida way maxamed aad baan ku salaamay saaxiib aad baan ku salaamay waastay tay way ninka maanta raba inuu reenuur dhulkiisa u boo oo dagaal ku soo qaado waxa leenahay dagaalkaasi yana waagu kaaga bariin ceedul kaaga dhigay kabcada oo kala sida islaamka ku tahay ay reenuur dhulku ku yahay wallahi wa billahi wa tallahi hal taa kala ma qaadi karo إلهي بموسيين وربيا مثلاً كل شيء هي وحر بادية شيء إلهي ببيره من ملكيين هذي رأي نور لك قاد خري سيفي عن وي ما أنت أبرك واحد لين هاي وانا قدب أما آموسا أما ها آموسينا وانا قدب قبر حدي لك تخرق وقدب ويل حدي منا وان كل شيء هي سومالي لانتو وقت كي سومالي أي سوبر بورا إسا قيتو وقوي حولي هاي بارمو أي سوبر بورا يعني een ay dibaacadu dhacayshay waxa asaamaha galadka faraha badal uu ka dhacay waxa laga bilaabay oo la isidii umada marka si kala loo caburiyo la waayay wa in aad dhaxdisaan oo xagga dumarka iyo caruurta iyo deegaanada iyo dhulkaad ka gashaan ayna ka bilaawdaan arintii halka ay la tagtay wadiga garnay umadii in umadu qaadan wayday aniga kuuri waalidintaydii baa lagu dilay dib baa ka dhacday biig baa dhacay war umada intaas way ku filantay isaaqo in la idin laayo way ku filan tahay in la idin gubo way ku filan tahay abtiya in aad xumaataan way ku filan tahay maanta koonfur baad la cuntiin koonfur baad ka soo horjeesteen oo weerarteen koonfur baad tiraahday waan ka goonay aqliyadiinu haday idin seenaysa raggii shalay toole dhigoogay idin baadiyay ee garxajis ka soo horjeesta dhulka ma lihidin anaga cunayna dhaha ka soo horjeesta ciise ka soo horjeesta maxay badigaan ka soo horjeesta gabooye ka soo aqliyadiinu noocaas hadday maanta aadana mar labaad keenayso war waxaad ogaataan hadii koonfur la tagana maanta idinku kaba shaqayn kartaan gudub baa idin taal cumaan baa idin taal buulkiina ilaahay idin ku siiyey gurigiina ilaahay uu idin ka dhigay xafiisyadii dowladda ee maalinla xaraashaysaan maalinla dhisaysaan toddobaadna way dhisaan toddobaadna xaraashaan What's that? كوبليم كأنت كبدل لك مسي شيري كلو عقلية دا مو أنا أحسنها وهذا كي تو كدرن فبتاعنا بريتوليا من قبل كذي كدين
هذيك اللي هالكيني كنا وضعنا لها ونسلم عليكم السلام عليكم أهد بانكو سلامي يا محمد بانكو سلامي وأستاذ شكت محمد وحويان موسى وحلين هاي عيا عيادو كاقا دعين هادا دقال ديارو تهي وضربتو سعد موسى إيو ورينكي ديار بايدو ورالو ديار بايدو يهي كتسعين لعينو دقال دعو والله ما انت ما انت قال دعوا لا قد شعري هم جرت والله ما انت قال والله والله انت قال دعنا والله بلابيا هلا بلاب دليرتنا هدي ارغلو عنا قالنا اورن ماينا انو خير كاسن دوني ناين ان باب بينو ودد بين نو جرى اهل بين نو جرى عرتان بلنا نو جرى كوين انا غدنا لا كجرى ما اورن اين اسلغا ديخما لكن سياسه اي دلكا وا وخ لا اسكو درسدي وين اسكو ديلينا ayb male wasida wey waxan qarinayna ma banaan baan taagnaa hadal insha Allah aanta iyo ciyaala suuqnimada wax geyna indiya xumadaasi wada taag ayuu waxa ii sheegaya wallahi inaani galab maalin aan ka jecel lahay inaani jirin waan u dinnay waxaan ku dinnay dagaalaan baaban miyo magacayaga wax taasi baabaay marka dagaal baad yar tii subax aad baan ku saaray maxamed wasifi caawi dagaal loo diyaar garoobay waxaan u sheegaynaa inay dagaalku diyaar garoobaan inay isxorayaan inay dalku iyo dadku u xorayaan gobolka awdal waxaan u baahan dadku inay gacan is qabsadaan oo xorayaan arrimaha noo socda waana soo gabagabeen umad runtii la yarkaysa si wanaagsan wey aad baan ku saaray maxamed iyo inta kale ma taqaan soo gali doontaan dadaw doontaa barnaamijku waa soo gabagabeen doonaa waxaan leenahay jimca mubaarak wa maalin jimca ayaa sanadii jimca ayaa dhaw markaa waxaan leenahay waxaan ku soo gabagabeeyaa maxamed aad iyo aad baad salaamayaa dhammaantii barnaamijka share gareeya ala share gareeyo shacabkana waxaan leeyahay reer Somaliland ama United Somaliland waxaan leeyahay guushu gacmaheena ku jirtaa muuse iyo waxaan ku dhahay afartii waxaan ku dhahay askari ee la shaqeynaysay way soo ooteen maadaama ay soo ooteen albaabka ku handaraabayna kabacna guriga lagu dhacaya sidaasi qorshuhu blaanku waa saas weeyeen maanta muuse albaabku xidhay marka maadaama albaabku xidhay in guriga loo dhaca loo baahan yahay muuse in loo dhaca loo baahan yahay wuu soo ootay bari ilaa galbeed wuu isku xirmay dagaalku wuu isku xirmayaa muusena gacantiisa ku keensaday muuse shaani muuse maxaan ku leeyahay dhagoole muuse maxaan ku leeyahay maxaa la raadaa imisa magac buu leeyahay ma tirin karno magacaysu leeyahay ma tirin karno waxaa soo magacina waxay ku bixeen waxa weeyaan dheesaga u bixeen anagu maana bixin isaga la baxay jeeganta la baxday nimanka waxa la baxay mataqaana raba inay mataqaana dhiigga ummada miirtaan iyaguna ay mataqaana ay guryaha ku naaxaan suudaankii gabooye ee beesha gabooye ayaa waxa uu yiri la waay maayo maamulkaasi cid tuur tuurto geesaha ka garaacda geesaha laga garaacaya muuse geesaha laga garaacay waa isagaa dalbaday muuse isagaa dalbaday in geesaha laga garaaco marka waxaan leenahay shacabku dhalinyaradu meel ka joog hadday joogaan maxaan ku dhahay sool sanaag togdheer qoy galbeed maxaan ku dhahay awdal dhalinyaradu waa inay isku xidhmaan waa inay maanta u istaagaan xaqa iyo xuquuqa u leeyihiin inay shaqo helaan inay nabadgelyo helaan in waxbarasho helaan maaha in mataqaanaye dadka lagu hayo dhulka lagu hayo oo la caburiyo oo ilmuubanku jacada ka baxana uu tahriibo ama uu meel kale u shaqo tago oo mataqaanaa wax ka raasado laakiin ilmuhu inuu dhulkii uu wax ku bartay ka shaqeeya ayaa muhiima oo sisooska iyo human riska laga faa'iidaysto taasaa muhiima laakiin inuu meel kale u transfer garayo mataqaanaa aqoonta bartay maaha waa inuu degaankiisii kiyog jooga oo gurigiisa jooga oo caruurtiisa la jooga oo la noolaado oo shaqo helo oo xaqiisa iyo xuquuq laga helo laakiin maanta muuse waxaa rabaa inuu askar qorto askaran qorayaa buu muuse ku yiri dhalinyarta askar baa muuse qorayaa buu taagan yahay ninka doonayaana waa askaran qoraya askariga mushaar looma hayo waa kaa mushaarkiisii lagu xidhay milyankii ay dowladda soomaaliya bixisay mushaar loo siinayo ee loogu talagalay masaakiinta maxaa ku dhaa dhulka oo duufaan ku dhacday in lagu caawiyo ayaa muuse mushaar uga dhigaya askarta oo la doonayo in dadka qoro muuse markaa waxaa leenahay abaabku waa handaraabtay uu soo xidhay waa loo dhacayaa ummaddu waa inay u diyaar garowdo inay isxoreeyaan oo ay naftooda difaacaan oo ay maalkooda difaacaan oo ay mataqaana cirdooda difaacaan maantay taagantahay dagaalka maanta waa xaq weeye dagaalka maanta waa xaq in lagu jihaado muuse lala dagaalamo waayo nin gurigaaga kugu yimiday oo ilmahaagii raba inuu xidho kugu horxidho oo hooyada kugu raba inuu kugu horxidho waa la socotaan maanta gobolka awdal iyo gobolka sool iyo maxaankuaa sanaag wax ka dhacaya dadka inta la xidho in weliba lacag laga qaadayo halkaasay marasaa maanta halkaasay marasaa meesha ugu dambeysay marasaa somalilan magacaada uu baaba'ay jeegaanti xita way baaba'day waa lagu kala tegay maanta waxaase beelihii habar jeclow jeegaanta ku jiray maanta waxay soo saareen wada la socotaan baaqay soo saaren wada socotaan waa lagu kala tegayaa meeshan waa lagu kala tegayaa dadku waa inay taa ogaadaan dhalinyarta waa ina ogaato in lagu kala tegayo maalmaa u harsan maamulka jeegaanta maalmaa u harsan ha laga faa'iidaysto marka waxaan leeyahay dhammaantiin baa wada salaamayaa hadda ima soo qaban karo aad iyo aad baan salaamayaa waa saacaddii wax la galay saacaddii jimca jimca jimcatu muslimuun aad baan wada salaamaya meelaad joogteenba mar kale iyo mataqaana branchka oo kale intaan ku kulmi doono waa warbaahinta United State of Somaliland ood kala socotaan istiilyaheega magaalada Edmonton waa adin salaamayaa meelaad joogteenba waxaan leeyahay salaamullah
عليكم ميلة جوكتان با وحان لي هاي برامشنا الله شير قرأيو برامشنا شير قرأيو سي دوتكو او اولا سعودان وحا سعودان ياخي وحمريان ايا موسى شاني موسى قفل موسى افتاك سي لو اركو وحا وصمين ايو مدهرات كانا حالا سي ودان لي هاي ان يرتا ايو يو يكا ايو دان يرتا ايو دياشا كهال لي ميشا كسو بندقنا واكو امانينا وحا لينا هاي حقي نوستاقا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.